السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سود وهذا الله سود وهذا سود وهذا دمانتين أحمد اسمع السود وصاحب السود وهذا يضم قصة على جرو صاحب دمانتين على السود وهذا برنامج كنا لا نشر قريب إن شاء الله شير تيو تك يال وقبته إن شاء الله دمانتي سودو هذا دمانتي سودو هذا أحمد سودو جالسيات سودو سد أحد أقوى ضبين كهذا نعاو إن شاء الله إن واحد بدن كيف تيمين دونا دت كنا إن قلق يبقى عند دونا إن شاء الله دمانتي سودو هذا على سودو هذا على سودو هذا لما انت سود هذا برامج كراي نو شهر كراي ان شاء الله لما انت نادي هذا سود هذا وين قد قلنا دود ان شاء الله شير ندك وقبت ان شاء الله وربال شهر كراي يا بيونت اذا ما ادري لايف كموكت وربال شهر كراي يا بيونت يا لما تنادي هذا سود هذا ودود حساسي عاو إن شاء الله وحيا وبدنا ما نفتي من دونا إنه دبل كيد ده كقاضي دونا إن شاء الله مدن على بشير صاحب هذا يضرب كوس سلام يا كلي الله بسوده سلام لمدة أيا نادي كنا هودو كوس مرينا يا برامج بدنا ما نعاود ده كقاضينا إن شاء الله قضى بدا كركو قرن أيا إنه يفتي من إنه ده كقاضينا لما تنادي هذا سود هذا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سجل حدقتها سودو ولال هذا هذا سودو حاشي هذا ياسين سودو صاحب حاشي كان هذا يا هذا كم يلا سؤال جن صاحب ياسينو سودو بقول لي صاحب ما يحسك شعر قرين هذا نكو عتشبين هالشعر قرين ياسينو صاحب هذا هذا نوكو سلام يا سودو ووندي ويحكو عتشبيون بدل قاتا موكت عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عول عبد الله علي سولو صح سولو ويل كريضة الله يا إنك اسمك عوالنا سولو صح يا محاول كسوتشيت كودي ذي ريا وابر ريا بس صاحب هذا آه سولو هذا دمانتين قضى بلا دور كاه حاجة سرقة قرب من عاوي افتمنا إن شاء الله ضد آه بدلنا ونكون عسومي دونا مركز سولو هذا ندلنا إن شاء الله دمانتين سولو هذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته جميلة سودو ولا ياسمين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذه هذا سودو هذا لما انتين دوت هذا بين قلنا عاوه وحياه بدون ما نفتي من هنا in badan baynu garanaysaa doodo aynu demaratay wax laga faa'iido qabanay tanina ku in bay ay ku tacluuqday ku daba socota ku daba jirtaa markaas soo dhawaada salaam sare hana waan ku salaamay walaal soo dhaw abdimaalik waa sidoo kale waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh saaxib dhamaantii soo dhawaada qodobada saddex daahir aan kor ku soo qorayno falqeynayna insha Allah waynu ka doodayna waxyaabahan maxaa ka jira sidee wax u socdaan siyaasadu xaqii ku wajahan tahay arrimahaas aynu de maartay falqeynayna marka soo dhawaada nimci yasin wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal aad iyo aad soo dhawow سلام سر عبد الدرب الدول وكم سلام يا صاحب هذه الناس دوك لا سودو
So do other. doodana weyn furanna insha Allah wax yar kadib marka dadku lana yimid badan waxad moodaa doodaha marka la qabanayo inay dooda ka baxaan oo barnaamijyo kale ay galaan waxaan ka sii horaysiinayaa in yar inaad maartay dooda ku ekaataan insha Allah oo qofkii aan soo qabtaa qodobadaas uu maartay uu ka hadlo uu wax banaanka ah aanu ka hadlin waayo dood waliba wax bay xambaarsan tahay marka doodaasuna ka hadlo qofku wixii saddexda qodob soo qoray insha Allah soo dhawaadan lay dhamaantay Somaliland wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa hawl wan bilaabna dad insha Allah wax yar kadib baan bilaabna la soo saaro bato ta qodobada dhowrka ciidii dood ka qabtay ee ka doodi karayso ma inuu soo qabanayna insha Allah dadkana way la wadaagayna damaantina aad iyo aad soo dhawaada ha doodaha lagu ekaado niyo dadku waxaad moodaa doodaha sida looga qayb qaatay inay aad u yaraan aad u yara fahmin saddexda qodob baan istul taagayna marka aad waxba ka fahmayna waxna way kala faa'iideysanayna marka doodaha lagu ekaado saddexda qodob baan la istul taagay insha Allah walaan aan maxay hadeen weyn inuu galina insha Allah dooda weyn u bilaabanayna saddexda qodob baan istul taagayna ha aad iyo aad weyn dad badan ba jira oo qodobka imka ugu sareeyay oo kale waxa weeye siyaasadda Soomaalidu jiqi bay isku tahay inta badan Soomaaliland iyo Soomaali marka laga hadlo jiqi bay isku tahay marka halkay wax ka khaldan yihiin baynu iftiiminayna insha Allah iyo sida de wax la isku fahmi la ayay wax yihiin baynu ayu iftiiminayna insha Allah waan qodobadaas oo saddexdaas aanu ka soo qaadanay saddexdaas aanu falqaynayna insha Allah marka aad iyo aad loo soo dhawaado waa inaan soo qabanaa insha Allah hadii Ilaahay karo timo weyn soo qabo aniga maxaa timahayga laga siiyay Ibraahim Cadde bal kaalay way ee doodan ninkaas lama socdo barnaamij kale lama socdo waa soo qabaraya ayaga isaga ku bilaabaya bal soo qabso way sax qabso saaxiib waa ku soo dhiibay da qabso waadigii timahayga ku riyaa ilaahay laan dadkan iyo jeeg muluub laga sii daayo horta habis ka celin karmay sidan iyo naga ya ibraahim waxa magacaagi ibraahim cadde ya ami waa ku soo qabto waad qabow weydii mo marka iska yar fadhiyo la yar qabso insha Allah hadii ilaahay ka dhigo dooda oo inuu bilaabanayo insha Allah hadii ilaahay ka dhigo aad iyo aad nagu soo dhawaanaysa dhammaad macalimuu ina muuse ina cali muuse dooda meel la socotaa macalimiin waa dad soo qabta bal soo qabta waaye allah waa kugu bilaabayaa been soo qabta insha allah qabso waa kuu soo diray saaxib wacalaykum asalaam waraxmatullahi bankar mi sida rag balaaqeyna qabanayna doodi karaya marka waa kuwa raggii oo dhahay doodi karay soo qabso libax ya axmed salaam sare saaxib axmed mawlidaadi aad baan kuu salaamaya soo qabso waan kuu soo diray saaxiib alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu nabiil aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib soo dhow welcome aad baa kaaga qaaday ruuxaantii qodobo muhiima meesha ku qoran waa barnaamij qiimo leh oo qiimo ugu fadhiya ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto weliba gaar ahaan Somaliland sax wani wax isweydiin leh oo mudan anigu waxaan ku hadlayaa horta afka Soomaaliland baan ku hadlayaa wax isweydiin mudan oo maanta Soomaali Maxamed Caawe inuu sheegayaa oo halkan aan kala hadlayaa waxa weeye walaal inay markhaati ka noqdaan in
koonfurta Soomaaliya ay Somaliland daba socoto daba socoto daba socoto daba socoto ay ka hadhi laaday. صح. dowladdii dhexe militariga ahayd markay meesha ka baxday ee uu hogaaminayay siyaad barre burbur buu galay waddanka. صح. Somaliland 91 bay tiri waanu goosanay anagu, ay ku dhawaaqday inay goosatay ay gooni u taagantay. صح. أي لا نقطة واحدة. ha haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, koonfurta Soomaaliya ma Soomaalinimaa ka jirta, ma daacad bay ka tahay walaaltinimadii Soomaalinimadu waa maya wey. صح. wax Soomaalinimo la yidhaaho oo dunida ka shaqeeya ma jiraan inaad argacali. صح. haddii ay Soomaalinimo jirto, dad baa beerahoogii la haystaa jubbooyinka hoose iyo jubbooyinka sareba. صح. nimanka jareerta la yidhaaho waa lagu soo duulay, dhulkoogii baa la haystaa. صح. nimanka biyamaa la yidhaaho dhulkoogii baa la haystaa, صح. iyo beerahoogii markaa laga haystaa, oo waxaa laga guutooyin baa la dul keenay oo aanu ognahay oo xasan sheekh maxamuud ninkii la odhan jiray uu keenay, ma garatay? صح. guutadaas waxaa dhaha guutada saddexaad baa la yidhaahaa, xasan sheekh maxamuud baana keenay, ma garatay? صح. waa niman habargidira weeyi oo deegaanadaasi duulaan ku noqotay. haddii Soomaalinimo jirto walaalayo, lays jecel yahay oo Soomaalinimadu dhab tahay, maxaa dadka dhulkuuga loo haystaa biyamaal iyo iyo dadka kale ee deegaanka degan? hadday tahay inaad runtii ka hadlanay, anagu Soomaali waanu ka go'nay Somaliland baana la yidhaa, waanu ka tirsanay. laakiin haddii Soomaalinimo jirto, waan sheegayaa, waxaan caddaynayaa nin dhul nin gurigiisa la haysto la yidhaaho magaciisa la yidhaaho Suldaan Ibraahim Cali Xaaji, صح. waa halkee marka? waa biyamaal, waa marka magaalada marka marka. صح. ma garatay walaalo? صح. isbitaalkii marka waxaa haysta Mooryaan baa haysato guryaha saaran. صح. nimankii jareerta ahaa beerahoogii waa laga qaaday, dhulkoogii naadeer Soomaalida ahaa. صح. Soomaalinimada la sheegay laabta loo qaraacanayo lay walaalay noho Soomaali bayna Somalilanay ma taasaa halkaa taallaa ee laysku duldulmiyayo dadkii beerahooga xoog lagaga haysto, ee marna shaadh al-shabaab loo xidhanayo dadka, marna shaadh loo xidhanayo Mooryaameed ee iska cad. marka anigu waxaan leeyahay dadkan koonfurta Soomaaliya ku nool may caqli daraa? dulmi baa ka jira Soomaaliya weyn walaal, dad baa beerahoogii laga qaaday intaasoo qarni su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, inta badan dee siyaasadda midnimada Soomaaliya waxay ka socotaa koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hogaamisa iyadaana ma garanaysaa boolisigeeda iyo siyaasadeeda uu yahay dee wax maaha dee maaragtay xataa madaxdeeda iyo maaragtay shicibkooda dhammaantood waxay hogaamiyaan siyaasad la yidhahdo midnimada Soomaaliya. Waayahay. midnimaha hogaamiyaan ma xuma. horta waxaynu fahmaynaa marka la yidhaahdo midnimo ama waa iminka aniga iyo adigoo nabiile, haddii aynu midowno oo jeebkaaga wixii ku jira iyo jeebkayga wixii ku jira iyo xoogaaga iyo xoogayga aynu ku midowno, horta waa wax qurux badan. waa gartay. qowmiyado dhan oo dee midoobaya horena u midoobayna dee hadalkoodaba iska daayo xilligii jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaalida ee lixdankii la midoobay, dee waxay ahayd quwadda labaad bay ahayd, hal dowladooda Afrika oo dhanba ka quwad badnayd. waa gartay. marka horta aynu midowno, horta ceeb maaha oo wax xun maaha. midowgu waxa weeye wax quwad sameeya, de wanaag sameeya, maxay ahayd karaamo iyo cis iyo sharaf fara badan sameeya. inaad ermo waxaan ku midownaa in dadkii jareerta ahaa dhulkoogi la haysto iyo dadkii biyamaal dhulkoogi la haysto. ikaadi ridwaan nabiilow, su-aasha waana soo socdaa, markaas aad iiga jawaabaysaa. waaye. marka su-aashu waxa weeye siyaasadda iyo boolisiga midnimo Soomaaliyeed inta badan koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya wada. sax. su-aashu waxay taagan tahay horta dowladdan midnimada wadaa iyadoo ma midaysan tahay hadday siyaasiyad noqoto iyo hadday dhismo dowladeed noqoto iyo hadday gobol noqoto iyo hadday amni noqoto iyo hadday system iyo hannaan dowladeed noqoto. waxaynu ognoo kale inay jiraan shan maamul goboleed. sax. maamul goboleed maamul goboleedka kale faragelin karaa ma jiro. dowladda dhexe ma faragelin karto maamul goboleedada. si fiican. marka tiraahdo waxbaanu midaynayaa ama midnimaynu samaynaynaa, midnimadu ma xuma. waan gartay. laakiin midnimada horta marka hore qofka dowladda raadinaysa siyaasadeedu iyo boolisigeedu ay tahay inay midnimo raadiso iyadu ma midaysan tahay? taasi waa su-aashayda koowaad. waaye.
su-aasheyda labaad waxa weeye midnimada soomaalidu uma yahayn horta dee laba dhinac qura sida iminka inta badan dhalinyarta dee soddonkii sane ugu dambeeyey dhalatay ama maxay ahayd siyaasaddan dambe dee soddonkii sane ugu dambeeyey ilaa dowladdii dhexe soomaaliya markay burburtay wixii ka dambeeyey wixii dhashay qaabkan midnimada looga dhaadhiciyey midnimada la doonaya taa ma ahayn. Anu hadaba aan kuu jawaabo walaal, waan ku fahmay su-aashaada, adoo raalliya waan ku dhegaysanayay. Aan intaa kuu dhammaystiro marka waa kaaga baxaya walaal. Way midnimada soomaalidu dee laba qura ma yahayna waxay ahayd shan ma fahanta. Waan gartay soomaalida etoobiya etoobiya ka tirsan tahay etoobiya la macaamisha waa ismaamul federaalka etoobiya ka tirsan wayna ku qanacsan yihin sida madaxdooda iyo dadkoodaba aynu ka hayno waana lagu ixtiraamaya. Waan gartay jabuutina sidaasi leeg waan gartay maxay ahayday gaarisana sidaasi leeg waan gartay maadaama aanay midnimadii soomaaliya dadkii kaleba aanay maxay ahayday xil ka saarnayn adigoo adigina aan midaysnayd aad midnimo raadinayso macnaheedu maxay tahay halkaa balno labadaa su-aalood bal iga jawaabeen nabil ow saaxib adoo bal aadna u falaqaynin waxa weeye inaad ergacaliya markaynu aad u falaqayno xaqiiqadaynu dul tagno wax dowlad la yidhaaho koonfurta ka jirtaa ma jirta inaad ergacali sax sax waa wax lagu shaqaysta weeye oo la doonayo in dadka lagu majaro habaabiyo oo lixdankii sannadood ee u dambeeyeyba majaro habaab baa lagu jiriyey oo sababta taa ku caddaynaysaa waxa weeye dowladdii dhexe militariga ahayd markay meesha ka baxday waxay miday reero isxulufaysanaya oo doonaya inay dadka qahaystaan ama ay boobaan oo burcada sida kaaga cad aan kuu caddeeya iminka garoowo oo kale iyo boosaaso cashuurta iyagoo cashuur bay iyagu iska guraan iyagaa magaalooyinkooga ku horumaraya mar hadda eeg dagaalada socda muqdisho laga doonayaa iminka cashuur sax muqdishona cashuurteeda tagarowey ma soo gaadho sax hadda ma garatay inaadeer dulmiga ka jira meesha sax axmed yarow sax markaa bal nidaamkan iska hor imanaya ee iska daba imanaya ayaa lagu sheegayaa dowladnimo maaha dowladnimadii dadkaa la doonaya in la cuno iminka magaalada la yidhaaho marka iyo shilambood iyo janaale bal dadkii lahaa taariikhda dibaha ugu noqdaan waa la garanayaa dad biyomaale haaye barnaamijkana waaba ku soo casuumaya way joogaan oo kolley way gacantay soo taaganayaan insha allah deegaanka iyagaa garanaya kow dadkii jareerta ahaa beerahooga lagu qabsaday bal dulmiga weynee dadka loo geysanaya eeg meelaha qaar baa laleeyahay cashuur aanu kaa qaadna adiga boosaasiyo garowna waxay leeyahay cashuurtii annaga dib annaga u cunana bal caqligaas hel ku galaa adna wax keen adna ha keeni dadka kama caqli badna umadani marka dadku waxaynu u sheegana soo qabanaya ikadi axmed aadano saaxiib waan kusoo qabanaya su-aashan kole waa dhextaal saddexdaa qodob aan kor kusoo qoray bay ku jirtaa waxaan u sheegaynaa haddii ay soomaali ismaqlaso ee halkan ku jiraan soomaali fariin baan farayaa fariintaa faraya waxa weeye somalilan ha laga hadho oo halyaa daba socodkeyga ha layska daayo kow annagu waanu tashanay annagu annagaa cashuurtayadii nidaamkaygii waddankaygu waa gaar sidaan berigii horeba u hayn baan iminka unahay dulmiga ka taagan koonfurta soomaaliyana waxaan leenahay reeraha dulmiga wadow ee shaadh dowladeed soo xidhan ee mooryaanta ow dadka ka daaya dulmiga sax dee laakiin horta miyaan ahayn in focuska xaggan kale la saaro oo horta koonfurtii soomaaliya iyo dowladdii eeg soomaalidu waxay wada yeelashtay waxay ahayd jamhuuriyadii dimuqraadiga soomaalida soo maaha dee jamhuuriyadii dimuqraadiga soomaaliya ma jirto federaal baa jira dee waaye federaalka may federaalku waa laga guuray oo dee soomaaliduba wixii ay wada lahaydba maaha ama shantuba wixii ay danayn jireen dowlad soomaaliyeed ahayd maaha taa waynu isla garanaynaa laakiin waxaan ku leeyahay horta in focuska inta jabuuti la saari lahaa ama somalilan la saari lahaa ama maxay ahayd jigjiga la saari lahaa ama gaarisa la saari lahaa miyaan ahayn focuska in la saaro koonfurtii soomaaliya iyo horta dowladdii soomaaliya la odhan jiray sidii loo heli lahaa iyadoo midaysan loo heli lahaa dadkeedana lagu cadaaladilal kale loo wada war xilalkii bay ka maqan yihiin dadku dad baa xilalkii ka maqan adu dhulkii iska daa la kala qaaday iyo dhul kale kala haystay iska daa xilkii laba reer oo keliya isku soo koobay waynu ognahay labada reerna waynu ognahay labada reerna lixdankii sanay u dambeeyey laba reer unbaa qabsanayay meesha inaadeer dowladnimadu dee iminka haddii la wadhaa xataa systemka ay ku dhisantahy waa 4.5 ma faad aad iyo aad dee waa simple waa inanka jareer weyne waa haaf ama inanka carab saalax waa haaf ama inahaye marka dadka maxaa loo sheegaya waaye dadka maxaa lalee marka laleeyahay gobolka gada cashuur lagama soo qaadi karo iyo lagu leeyahay puntland muqdishona cashuur qasab ku keen lagu leeyahay ee laleeyahay muqdisho dhanba cashuuraadka dhegeysanaadeer
dadka la leeyahay xillinimo siinano jareerweyn oo kale, reerihii waaweynaayo kale leeyahay xillinimo siinano, la leeyahay dir koonfureed xillinimo ogola, haddana dhulkoogii la haysto koonfurta Soomaaliya dowladda ka jirta waa tiin aad argacley waa tiin bal cadaalad taalla waa tiin. Focuskii la saara horta hanaanka iyo systemka dowladooda koonfurta ka jira in la hagaajiyo, dabeetana Soomaalidii kale wax qurux badan loo soo bandhigo la ilaa warniyo bal adeer annaga ma lagu mashquulinaba ha iminka annagii buu doonaya inuu maamul goboleed iyo arrimo faragelin uu sameeyo farmaajo isagoon fiila Soomaaliya maamuli karin adeer gacan. Inta badan waxay buunbuuniyaan oo ay isku dayaan awdal state iyo maxay ahday sool iyo saaad iyo eeg xataa beelo beelo ayaa arrinta loo galaa, de wixina waa siyaasada horta waxa weeye markaisug waa xanuunka iyaga haya, waa xanuunka farmaajo iyo gruubkiisa qalbiga kaga jira iyo xasan khayre ma garatay walaal, waa cudurka haya ayay doonayaan Soomaali walba inay ku kala qaybiyaan. Hadday u sahlanaan lahayd Jabuuti inay geeyaan way geyn kari lahayn Ismaaciil Cumar Geele, laakiin awooday ku galaan bay leeyihiin, waayo waa dowlad weyn oo adag weeye Jabuuti, nin adag baana gacanta ku haya. Ma doonayaan inay Soomaali noolaato, ma doonayaan inay Soomaali horumar gaadhay la wada noolaado, waxay doonayaan cunfiga caloosha kaga jira iyo xanuunka kaga jira inay ummadda kala qaybiyaan bay doonayaan. Waa gruubka farmaajo iyo gruubka xasan khayre. Marka waxaan leeyahay inaad ergacaliya xaqiiqadu waxa weeye Soomaaliland inaad ku mashquushaan maaha dhulka jareerweyne laga haysto iyo dhulka dir koonfureed laga haysto, nimanka biyamaal dhulkooga laga haysto beerahooga iyo dadka dulmiga lagu hayo dhan halaga daayo. Waxaan leeyahay haddii ay dowladnimadu sax iniga tahay, gobolka Gada iyo jubooyinka iyo waxaad ku sheegtaan ay reerihiinu degaan iyo garowa lafteeda cashuuraha laga qaado oo Muqdishona cashuurta halaga daayo dulmigeega, taasaan kaga baxay. Nabilow su'aal baan ku weydiinayaa, intaasaad kaga baxaysaa nin kalaan jaanis ka siinaya magaalada marka la yidhaahdo iskale inaada de marka biimaal baa iskale nimanka biimaal lagu dhaahdo iyo xamaracadadka iyo nimankaasaa lahoo waa dad deegaanka meesha ku ah, ilaa Boortaqiiskii ka saaray Talyaanigii kula dagaalamay waa la yaqaanaa, boqortooyin bay kulahaayeen, waa dad deegaanku ah halkaa, de dadkuna u wada degaa, waa dad walaala, Soomaaliduna waa dad wada degto, reer guuraa ahayd oo wada degi jirtay. Marka hal su'aal baan ku weydiinayaa, iminka inanka la yidhaahdo Nuux Xasan wuxuu soo qoray from outer state, inta badan waxay yidhaahdaan maxay ahayday gobol gobol baa kala tihiin, maxay ahayday waxa jirta heblaayo state outer state, maxaad kaga jawaabaysaa dadka reer Soomaaliland siday u midaysan yihiin iyo dowladnimadooda si u jecel yihiin? Dee taasi adduunka oo dhan baa walaal, doorashadii seynu u galnay baanu garanaynaa, sidii diiwaangelinteynu u galnay baanu garanaynaa, nidaamka Soomaaliland ka jira caalamka oo dhan baa og. Waa cudurka ay dhalinyaradooda baraan iyo xanuunka ay cunfiga baraan dhalinyaradooda ee gobol gobolka iyo naxliga ay u kala qaybiyeen weeye Soomaali. Maanta waa adiga arkay koonfurta waxa ka taagan in ay jufo jufo iyo qarmuun loo kala fadhiyo, taasay doonayaan inay Soomaalilandna keenaan, taasay doonayaan inay Jabuutina geeyaan, oo Soomaali balanbashay doonayaan, oo waxay doonayaan inay shandad yartay dibadda u qaataan, shandad ay ka dhigtaan dadka, taasina wax caqliga geli kara maaha walaal. Waxa weeye haddii Soomaalinimadu dhab tahay, haddii dadnimadii islaamnimadu ay dhab ka tahay koonfurta Soomaaliya, dulmiga dadka koonfurta Soomaaliya ku nool lagu hayaa laga daayo, xilka iyo awoodda iyo mansabkana laga soo qayb geliyo ayaanu leenahay, hala la dhiso dadana markaa Soomaali kale hala raadiyo, hala raadiyo markaa Soomaalida kalena, taasaan kaga baxay anigu. Waxaan u qoonaynayaa jaaniska dadka meesha ku jira, nimo fara badan oo jubooyinka ayaa meesha ku jira, iyaguna arrimahooda ka hadla, dhammaantood waa soo qabanayaa, ninkaas isaguna dood kala qaba, waana soo qabanay inaan aad saaxiibna weeye. Marka Nabiilo, aad iyo aad baan ku salaamay walaal, waxaan mahadsantahay si aad barnaamijka noogala qayb qaaday. Hadana soo qabso, hadan kusoo qabanaya saaxiib, doodaadana waad ku darsanaysaa, waxa laalo inaad dood ka qabto, laakiin kamera ma lihid, kamarad ma lihid, kamarad ma lihid axmed, hadana saaxiib waan kusoo qaban lahaa, bal isku day inaad telefoonka demiso oo aad mar kale daarto insha allah. Marka waxa weeye soo qabo, de waan kusoo qabanaya, kamarad ma lihid saaxiib, inaan kusoo qabtaan rabaa, kamarad ma lihid, blog buu isoo saaraya bis. Marka inta taleefanka demi saaxiibada, adana saaxiib master barise, taleefanka demi, dooda waa ku siinayaa, kamarad la kaala insha allah hadii la karin. Dooduna waxa uunba ku saabsantay saddexdaa qodob in laysla fahmo insha allah, oo saddexdaa qodob aynu maaragtay daaha ka qaadno. Inta badan dee dood wax midi midi ku tago waxa ma noqoto, marka waxyaabaha waaqaca in laga wada doodo ayaa loo baahan yahay insha allah, waynaynu ka doodaynaa. Cabdiraxmaan aadan oo farta soo taaga saaxiib, farta soo taaga cabdiraxmaan aadan, cabdiraxmaan aadan farta soo taaga oo kusoo qabanaya saaxiib. Cabdiraxmaan aadan farta haysoo taaga insha allah, waan kusoo qabanaya cabdiraxmaan. Saamiya waan kusoo qabanaya, saamiya susu walaala waan kusoo qabanaya, charlesna waan ku siinaya, inanka cabdiraxmaan baan kaa horeysiinaya insha allah. Cabdiraxmaan oo farta soo taago, cabdiraxmaan aadan ma hayo, fartaa soo taagto insha allah.
qoraaladii hore way dhaafeen, soo tagta farta insha allah. عبد الرحمن وفرت صوتك ساحب. عبد الرحمن هذا فرت صوتك تو ان شاء الله. عبد الرحمن ما هيو ما هيو ما هيو. عبد الرحمن وفرت صوتك ساحب. منك سايم بدون فرت صوتك يا عبد الرحمن مركه هو دافي. وان هلاي واقف قدام كل عبد الرحمن صح لما صوت قبلني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. ايور عبد الرحمن هذه اطلع في عيون على سودو دود كسودو ان شاء الله صدح لا قضب انك هذا بالواد درس تاج ان شاء الله انك صدح لا قضب كو كان انه انا كبحين ان شاء الله. اوكي ادي هذا ام حسن تهيا ورني هرتا رون هانتي run ahaantii waxa moodaa ma aragtay dadku inay ma aragtay kala fikradood duwan yihiin sax. ma aragtay horta Somaliland iyo ma aragtay Soomaaliya marka laga wada hadlo aniga sidaan horta aaminsanahay Somaliland waa Somaliland, Soomaalina waa Soomaaliya sax. ma aragtay horta koonfurta Soomaaliya markaan ka hadlo dadka siday wada aaminsan yihiin ama sida xaqiiqada dabta jira sax yaa iyo sida xaqiiqada dabta jirto. horta wadankii dulmi badan uu ku jiraa taasi ma aragtay waa marqaati ma doonto waa shakilaan. ma aragtay aniga ma aragtay nin mucaarada maahi laakiin xaqiiqada dabta jirto ayaan ma aragtay ka hadlayaa. aniga haddeertaan kula hadlayo nin Soomaaliya baan ahay, nin Biimaala baan ahay, waxaan kasoo jeedaa shabeellada hoose, waxaan ku dhashay magaalada. marka haddana sidaas ay tahay micnaheegu ma ahan inaan maaragtay wax mucaaradahay, walaakiin xaqiiqada inaan ka hadlo waan ku qasbanahay oo weligeyna waan ka hadlayaa. Okay, waayo su'aalo dhowra rabaa inaan ku weydiiyo si aynu maaragtay dooda isula ogaamino insha allah. si isugu dul istaagna ayaan rabaa inaan su'aalo dhowr ku weydiiyo. waan gartay anigoo aan kala qaadqaadayn maxay ahayday Soomaaliya oo dee koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya la idhaahno kala qaadin maadaama nin Soomaaliya kasoo jeeda tahay jubbooyinka nin ku dhashay oo kasoo jeeda asal ahaana aad tahay, su'aalo dhowraan ku weydiinaya si aynu dadka wax ugu caddayno. waan gartay su'aalaan ku weydiinaya waxaa ka mid a inta badan waan isku kiin qaadayaa inta badan siyaasadda iyo focuska ah in Soomaali la mideeyo midnimo Soomaaliyeed ay jirto oo la helo oo inta badan waqooyi iyo koonfur ay midoodo siyaasadda waxaa inta badan hogaamiya oo jiheeya dowladda Soomaaliya ama dee koonfurta Soomaaliya. waa gartay idinku sidaa u midaysantihiin gobol ilaa ka gobol, degmo ilaa ka degmo, amnigiina iyo sidaa u midaysantihiin hadday dhaqaalaha noqoto, hadday amniga noqoto, hadday saami qaybsiga noqoto, hadday awood qaybsiga noqoto, hadday wax soo saarka noqoto, arrimaha san wax kaa weydiinayaa bal waxaad noo iftiimisaa sida markaa idinku aad u midaysantiin min Muqdisho ilaa Jubbooyinka adigu aad ka timiimka aad kasoo jeeda asal ahaan. waxaa ka hadlaysaa kareer ahaan miyaa ka hadlaysaa? may gobol ahaan baan ka hadlaya iminka Jubbooyinka aad ku dhalatay Jubbooyinka kasoo jeeda magaalada markaa. okay, waan ku fahmay waan ku fahmay. horta anaga ma aragtay shabeellada hoose waddanka labo meel ma aragtay aan ka degnaa shabeellada hoose iyo ma aragtay jubbada hoose. ma aragtay jubbada hoose magaalada degmada labaad ee jubbada hoose ugu weyn waa degmada Jamaame. waa degmada Jamaame. ma aragtay shabeellada hoose marka loosoo baxana hadda shabeellada hoose ma aragtay sidoo kale, laakiin qeybta hadda shabeellada hoose waxaan ka mid nahay maamulka la yiraaho maamulka koonfur galbeed. maamulka koonfur galbeed ma aragtay sida Soomaalida inta badan dadku ay aaminsan tahay dulmiga ma aragtay ugu ballaaran meelaha uu anaga nooga imaado waxaa ka mid ah maamulka koonfur galbeed. horta anagu aana ka mid nahayba haa, xaqiiqada marka laga hadlo dowladda dhexe iyo ma aragtay meel walbaba ani sida dhabta jirto dowladda dhexe iyo meel walbaba waxaaba ka daranba ma aragtay dhibaatooyinka ma aragtay reerka ama deegaanka uga yimaada ma aragtay maamulka koonfur galbeed. adigu waxay doonta waxaa ahaatee
waxay doontaa waxa ahaatee guud ahaan maaragtay markaan ka hadlo maaragtay horta waddanka ee riyadan maaragtay comfort-ta xaqiiqada dhabta marka laga hadlo horta dhibaatooyin badanaa iska jiraan dadku qaarkoodna way ogyihiin dadka qaarna ma ogo bal laakiin aniga maaragtay ka famil ahaan iyo maaragtay meelaha aan eeriyada kasoo jeedo markaan maaragtay xaqiijiyo maaragtay dhibaatooyinkeena ruuxaanti maahan dhibaatooyin easy ah hadda ninka saaxiibkayga Nabiil maaragtay wuxuu ka dhawaajiyey nin gurigiisa la haysto oo noocaas iyo noocaas uu ku tilmaamay saaxiibkay Nabiil waxaa laga yaabaa si dad qal si maaragtay oo khalda si khaldan inay dad wax uga soo sheegeen ninka uu leeyahay guriga laga haystaa ninka uu leeyahay uu ku tilmaamay Suldaan ama Ibraahim Alxaaj uu leeyahay ninkaas xaqiiqiyan waa nin biimaal ah laakiin ninka waa bariijka dhibaatada ama burburinta beesha biimaal loo soo maro waa isaga sax wuxuu ka mid yahay macnaha odayaasha dhibaatada ku haya beesha maaragtay dadka inta badan dadka dhibaatay Suldaan xaqiiqada marka laga hadlo asaga Suldaan weligii ma naqan aabihiisna ma naqan awowihiisna ma naqan waa dadka waxyaabaha maaragtay maxaa ku yidhaahdaa dadka maaragtay boobka iyo waxaas ku hela weeyaan laakiin asagu nin ma ahan ninka shaqsigaasi ma ahan aniga ma taageeranaya asaga laakiin wax xaqiiqada jirto asaga ma ahan nin dhul laga heysto ama nin guri laga heysto ma ahan Ibraahim Alxaaj haddii aad maqashid ama meel walba aad ku aragtaanba waa ninka keliya ee dhibaatada beesha biimaada ninka u geysta waa habargidirta iyo ragga kale ninka ugu daran dhibaato beesha u geysta waa asaga sax marka ani qof dhalinyaro ahay ninkaas weyn been ka sheegi maayo laakiin waxa ilaahay ugu ogyahay oo xaqiiqada ka hadlaya oo ugu wallaahi ugu billaahiya dhibaatada ugu baahan beesha biimaada loo geysto ninka mas-uulka ka ahaa asaga sax isla beeshana uu kasoo jeedaa isla beeshuna kasoo jeedaa marka rag badan noocaasaa jiraanoo la tigayo barnaamijka waa sameeyaa inaan kasoo hadlo waan rabaa rag badan noocaasa way jiraan okay dib markaa usoo laabto waxaan su-aal ku weydiinayaa aan kugu soo celiyo mar kale iminka marka jubooyinka aad shabeellada hoose iyo shabeellada dhexaad ka hadashay waxaa tiri maamul goboleedka koonfur galbeed bay ka mid yihiin isagaana dhibaatada ugu badan ku haya okay aan ku fahamsiiyo horta beesha aad bay u ballaaran tahay oo labo meel bay degan tahay shabeellada hoose waa shabeellada hoose jubbada dhexna waa jubbada dhex waa laba gobol laba isteed kala duwan weeyaan okay aad iyo aad sax okay shabeellada hoose waxay ka mid tahay maamulka koonfur galbeed shabeellada hoose waxaa wada qaybsada saddex qabiil oo lagu magacaabo digil mirifle iyo biimaal sax haddii uu digil ama mirifle uu ka noqdo madaxweyne uu ka noqdo waa in biimaal uu ka noqdaa madaxweyne ku-xigeen haddeertaan afar sanaa dhammaatay hal nin keliya ayaa ka taliyo beeshaana biimaal xitaa waa looma quurin in xaqoodi loo maaragtay loo magacaabo nin asna sida ninka hadda aan kuu soo sheego kalaa iska caada qaata oo beesha ka dhashay oo maxamed xasan fiiqladho ayaa meesha layska geystay waxaa laga dhigay maaragtay kursimaha madaxweynaha laga dhigay afartii sano way ku soo dhammaatay wuu joogaa haddana wuxuu diyaar u yahay afartii sano kale ee soo socota inuu kusii ekaado maaragtay kursimaha madaxweynaha inuu sii haysto marka guud ahaanba dadka qaarkood maaragtay waxay isleeyihiin beeshaan ilaa intaan dhibaatada ku jirta intaan dhibaato ay ku jirto anigu sidaan anigu aaminsanahay iyo sida dhabta xaqiiqadaa jirto beeshaani ama dadka kasoo jeedo gobolladaasi ama dhulkaasi maaragtay arrimahoodii iyo maaragtay masiirkoodii iyo siyaasadoodii waxay gacanta ugu jirtaa dad ayaga ka dhashay haddana inta badan caadi qaatiyaal ah sax ayay gacanta ugu jirtaa soo marka marka waddanka hadda ninka la yiraaho ninka la dhaho muxuu ahaayey madaxweynaha farmaajo kale wuxuu maaragtay maalin maalmaha ka mid ah lasoo dhaafay uu iclaamiyey in maaragtay dhulkii la xureyn doono nimanka jooga iyo shabaabta iyo waxaan iyo waxaas laga xureyn xaalad dagaala buu geliyey dadkii uu kiciyey haddana wuu ugu baxay marka yaasiin waa nafis abti hadda daaya yaasiin sax
muxuu yiri maya anuu ila hadlayaa socod ku socdaa barnaamijka marka anyways waxaan u malaynayaa barnaamijka dhinac kale inaan ugu baxo haddii aan dhinac kale ugu baxo waa iga qaban kartaa ma garad su-aashii umaan kugu soo celinayaa waxa weeye markaad arrimahaas oo dhan ka sheekaysay dowladda soomaaliya focuskeedu waxa weeye inay midnimo soomaaliyeed raadiso may la socotaa waan kula socdahaye goboladii iyo maxay ahayd dowladdu intii ay dowladda soomaaliya la ydhaha kuwii ay maamulaysay ama jubbada ah ama shabeella hoose ama shabeellada dhexe ah isku soo wada duuba waxa weeye dee waxa ka jira dhibaatooyinka adugu aad iminka ka sheekaynayso waa gartay ilaa iyo marka ilaa iyo muqdisho sidaa usoo soco dhibaatooyin baa ka jira dadka oon midaysnayn beelihii iyo saa isu wada haysta dagaalo jira oo adiminka adugu ka dhawaajisay dhibaatooyin kaloo fara badan waxyaabahaasoo dhan baa jira haddana waxay hogaaminaysaa siyaasadda ee ah midnimo soomaaliyaanu raadinaynaa oo dee soomaalidii baanu midaynaynaa focus noocaasay leedahay marka adugu waxaad manoo qeybi kartaa bal sida ay dowladda midnimada raadinaysaa iyada lafteeda u midaysan tahay gobol ahaan may horta wax ku fahamsiiyo horta meesha waxa la yidhaaho midnimo horta ma jirto waddanka federaal uu qaatay sax federaalka inta badan hadda sida soomaaliya waddanka loo isticmaalo waxay ka awood badan yihiin dowladda dhexe sax maamulka puntland oo kale hadda lagama yaabo inuu amar ka qaato maaragtay federaalka waddanka dowladda dhexe maamul walba oo ka mid ahna sidoo kale horta soomaaliya horta midnimo horta walaal markaad halkaa ku joogta su-aal baan ku weydiinaya cabdiraxmaan oo okay mar haddaanay maamul goboleedadii soomaaliya fog siyaasad eeg dowladda dhexe awoodu ahoo siyaasaddii dhexe dowladda dhexaa leh soomaa siyaasaddii guud ee dalka aynow hadda sharci ahaan markii laga hadlo federalism ahaan mar walba waxa awood badan hadda waddankaa ku nool lahay maraykanka sidoo kale waxa awood badan dowladda dhexe laakiin waddankii markaa waddanka usoo laabano maamulada waxay ka awood badan yihiin dowladda dhexe ka awood badan yihiin taas waa wax xaqiiqa shaki la-aan ah soo marka hadda maamulka waxaa u imaanaysaa u fiirso inay waxaa ku cad maamulka jubbaland oo kale hadda u fiirso jubbaland maaragtay taliyaha ciidanka taliya ku-xigeenka nabad sugidda meel walbaba ama xukun walba oo muhiim ah oo maamulkaasi ka mid ah waa wada ogaadeen sax ma fahmaysaa xit fiiri taliye ciidan nooc walba ha ahaado wasiirka arrimaha dibadda wuxuu doona ha ahaado ugu yaraan waxaa ka tirinaysaa ilaa shan iyo toban labaatan xubnood aa ka talinaysa oo ugu muhiimsan oo wada ogaadeen ah dowladda dee waxba kama qaban karto waxyaabahaas awood uma lahan inay wax ka qabato marka anigu waxaan kusoo gebagabayn lahaa xaqiiqiyan waddanka horta soomaaliya cabdiraxmaan o walaal su-aashaan kugu celinayaa maadaamay sidaa tahay ma kula tahay inay dowladdaasi markaa focuska saartay inay tiraahdo midnima raadinaya oo maadaama arrintii soomaaliyaba ay sidaa tahay maamul goboleedadii amnigii saamiqaybsigii awood qaybsigii wixii oo dhan dowladdii dhexe waxaasoo dhan maamulaysay iyadoo carqaladahaasoo dhami ay dowladdii koonfurtii soomaaliya haystaan ma kula tahay inay leedahay awoodda iyo focuska ay ku raadiso midnimo soomaaliyeed maya midnimada aad ka hadlaysid uma midnimo soomaali dhexdeeda ah ama midnimo soomaali iyo somaliland iyadu waxay ku leedahay midnimo soomaaliyeed baan raadinayaa xataa somalilan oo dhuqula kuma koobna waxay ku leedahay jigjigaan raadinaya gaarisa muqdishofiiri midnimo koonfuraan lahaynin iska daa midnimo soomaaliyeed adi marka halkaa waxaa ka cad inaanay arrin dee ay iska brobagandaa tahay oo dadka koonfurta iyo dowladda dadkii koonfurta soomaaliya dhexdooda lagu majara habaabinaya siyaasadooda laleeyahay midnimaanu wednaa iyadoon xaggana midaysnayn maya waxaas adi sidaan aaminsanahay soddon sano ama afartan sano kadib xitaa uma malaynaya inay macquul noqon karto because waxaan ku leeyahay u fiirso war waddankii soomaaliya koonfurta ayaa midnimo dhex oolin sidee macquul ku noqon kartaa soomaaliya in la mideeyo midnimada lagu sheegayo ma ahan moogtahay in waddanka afka laga mideeyo waxaan ficil bay u baahan tahay waddanka tuugo badan iyo mooryaani iyo dhibaatooyin badanaa ka jiro soomaaliya soomaali shanta hadda la sheegaya afarta maamul ee waddanka soomaaliya koonfurta loo yaqaana ayaanan midnimo ka dhexaynin okay waayo maxaad markaa kula talinaysaa dhallinyarta aaminsan inay midnimada soomaaliya dowladda dhexe soomaaliya raadisay iyadoo carqaladahaas oo dhami ay haystaan maya anigu waxaan leeyahay u fiirso waxaan leeyahay maaragtay dowladda marka ugu horeyso meesha iyadu joogto ha qurxiso midnimaha ka dhaliso
nabad wanaagsan ha ka dhaliso dadka xaqooda maaragtay ha wada sinto, ummadda ha u wada sinnaadaan, meeshu meel wanaagsanoo dadku ay u saxiiso tagaano ay soo jeclaadaan maamulada meesha ka jira ha noqoto, markaas way u gudbi kartaa meelaha kale oo macnaha waa mideenayna way dhihi kartaa. Laakiin gurigaaga waa haddii uu iskuyo buuxadda Somaliland iyo Soomaaliya oo kale, Somaliland haweenkii hargeysa dhexdeed fiiri, hargeysa dhexdeed ama boorama, haddii aad dhac socoto 10 saac habeennimo lacag bartaa kuu saaratay cid ku taabanaysa ma lahan. Sax. Soomaaliland soddonkii sanadood la soo dhaafayna saasay ahayd. Ha, intaasay ahayd. Marka Soomaaliya Muqdisho iska daayay 6 saac habeennimo, waddada maaragtay maristeeda dhib ku ah, dadka waxaa la tusayaa wadda la dhaho Maka Al Mukarama, meel yaray haweeyeen nalal ku dhidhijiyeen, meeshaas Muqdisho ma ahan brother. Muqdisho way weyn tahay, Muqdisho maa-inteeda kala dhanba bahala kugu cunayaan xaqiiqada marka laga hadlo. Afgooye kala fiiri, afgooye marka imaatid, afgooye afgooye ilaa iyo magaalada marka, ama afgooye ilaa iyo nambar 50 meesha la yiraahdo, waxaa dhex taalo markii ugu yartay 30 isbaaro. صح او ما عرفتي لو ساعد كدب اما ومقدشه وابع عاصمتي ميا ابغو يا كوداي وهي وجرتا 3 كيلومتر اها 3 كيلومتر صح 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 اي وجرتا معناه وحا دحتالو ميالده كليهد مارت ايا وهي دحتالا 3 اسبار كبدن شعبك لوين هاي مارت لوقت كسوده ايا مارت مردو معقول نقنيس ان اسبار لاق لا قادو صح iskaba daawo gawaarida iskaba daaba marka meeshaas ani uma maaragtay ilama ahan inay maaragtay nabad ka soo socoto dadka qaarkood waxbay soo qorqorayaan wixii islii ninka wuxuu iska sheegaa laakiin wallahi waa xaqiiqada jirta haddaad doonto waa bixi kartaa waa tegi kartaa afgooye tag reerka masaakiinta iska leh ayagaa la canshuuraa guryahooda la canshuurtaa maaragtay meesha xaq daro aad iyo aad u baana ka jirto run ahaantii dulmi weynaa ka jiro ma fahanta dadka dulmi lagu hayo ama dhibaatada lagu hayana tiradaasay ka bateen marka anigu sidaan isleeyahay meeshaasi maaragtay kama soo socoto wax la yiraahdo midnimo marka Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaaliland aad ku ekow dowladnimadaada ictiraafka raadinaysa hore u sii raadso maaragtay qof walba maaragtay doonayaan inuu ictiraafka la sii raadsadana iska sii raadsada meeshaan anigu laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay dowlad Soomaalinimo ama Soomaali ama koonfur yaa lagu soo lugoyn xaqiiqada markaan ka hadlo qofta jirta waa intaas. Okay, waa dhalinyarta imka inta badan siyaasadda maartay lagu wajahayo lagu jahaynayo waxa weeye in midnimo Soomaaliyeed la raadinayo laakiin xaqii kale ay wax badan ka khaldan yihiin. Maxaad ugu baaqaysaa kula talinaysaa marka? Wallahi niyo it depends waxay ku xiran tahay dhalinyaradaasi meesha ay ku soo jeedaan ay ku xiran tahay. Dhalinyarada waxaa lagu mar halaawinayo hadii ay yihiin dhalinyaro u dhalatay reer Somaliland waxaan leeyahay waxaas waa riyaa waddankiina dhista waddankiina iyo afaariina iska wata ma fahanta de Soomaali waa maaragtay waa maaragtay kuwa kale Soomaaliya kasoo jeeda laftooda ee siyaasadoodii lama jara habaabinayo waddankoodina dayacan yaano aanu midaysnayn maxaad kula talinaysaa ama Soomaali anaga waxa kasoo jeedno moogta wixii waan ognahay anaga waxa kasoo jeedno been haddii nala sheegdo beentii ma soconaysaa anaga we know waxa meesha ka socda ma fahanta fiiri dowladda Soomaaliya lagu kuwa badan oo aan ogeyn baa jira oo koodanaya waa sax inay midnimo Soomaaliyeed raadisay dowladda noocaasi marka haddii aad aqliga fikirka leedahay oo aqliga sirimka leedahay iyaga maxaad u iftiiminaysaa qofka aan ogeyn haddii aad tahay nin qurbajoog ah isku day inaad baxdo waddanka aad tagtay dhaag wax ku soo aragto qof binaadan wuxuu ku sheegay ma aragtay iska daa waddanka tag wax weynuma kugu qaadanayso soo arag soo fiiri soo laabo marka waddanka ruuxaanta dhibaatooyin badan ka jiro dulmi badan ka jiro maaragtay laakiin haddii aad maaragtay maxay ahayday maaragtay dewaadii ay sidaan wax ka bedelaan markaas waa la is dhigi karaa maybe waxba macquul nal qaraa ma fahantay laakiin hadda sida xaaladu u muuqato meesha midnimo ma jirto Soomaalinimo ma jirto qaran ma jiro inta reer binaadana dulmi yihiin qarannimo ma jirto waxba ma jirto anaga kula hadlay rafiiri aniga shakhsiyadeeda kula hadlaya dadkeena iyo familkeena iyo magaalooyinka ka imaanay ayaa burbursan dowladda ayadoo hal sano ay jirtana way nagu fiirsanaysaa ilaa maanta ay nagu fiirsanaysaa magaalada aniga ku dhashay iskuul kama furna dugsi sare kama furna dugsi dhexe kama furna maaragtay kama furna isbitaal kama furna wadooyinka way jajabeen
sarihii waxaa saaran niman tuuga ah mooryaana saaran ma aragtay dadkii iskuma gudbi karaan labo bil saddex bil ka hor waxaa la dilay gabar uur la oo masaakiina oo qabiilka jariirta u dhalatay iyadoo maaragtay laga dhacayo mobeel laga dhacayo iyadoo uur la ayaa xabada caloosha loogu dhuftay dowladda ama maaragtay caasimadda ama meesha la yidhaaho meesha la dhaho maxay aheeday madaxtooyada waddanka soomaaliya iyo magaalada markana waxay isku jiraan 90 kilometer marka sidee macquul u noqon kartaa meeshaas inay wax wanaagsan ka soo socdaan maxaad ku soo gabagabaynaysaa cabdiraxmaan walaal inagoo dad kalena jaani siinana si fiican baad u dul istaagtay qodobo badan baad iftiimisay maxaad ku soo gabagabaynaysaa anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan haddii dulmi haddii maaragtay waddanku waxaan daacad ka tahay in dadku maaragtay dulmiga ka qaadaan dadku waa in dulmiga laga qaadaa ummadda masaakiinta ee waddamada wanaagsan iyo maamulada wanaagsan iyo dowladaha wanaagsan haystana beenta ha laga daayo ayagoona waxaan leeyahay beenta laydiin sheegayo wax jira maana meeshaa anagaa ku qatalane ee waddankiina dhista oo guryihiinaan iyo daniina raacda sax way aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal dad kalena jaanis baan siinaya aad iyo aad baad umahadsantay walaal axmed baa in badan gacanta soo taagayay axmed baan u dilayaa axmed ow kamarad kuuma le walaal balog buu soo saaraya kamarad kuuma le iska hagaaji insha allah waa kusoo qabanayaa axmed xasan axmed waa kusoo qabanayaa walaal iska hagaaji insha allah iska hagaaji insha allah waa kusoo qabanayaa libaaxan gabanay mar muu gacanta soo taagayay ma hayo farta soo taagtay insha allah wixii dood ka qaba arrimahaas oo dhan waad arkaysaan dhalinyartii caqliga saliimka lahayd ee maaragtay gobolladaa kasoo jeeday dayac faraha badan la hayay ee dhibaatooyinka ay ka jireen waxay dhahaan walaal teena ku mashquulo horta teena aynu ku mashquulno axmed waa kuuma laha de walaal haddaan siraaq soo qabo kuuma laha jawaabtaada waaban qaadan lahayd laakiin kuuma laha kamarad kuuma leh iska hagaajin karta iska hagaajin insha allah ninkana soo qabanaya isagana ku xigsiinaya alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu soo dhow walaal inaad rabo ku salaamay adiga dhammaan barnaamijka inta daawanaysa maaratay martida kuuga aad baan idii salaamaya sax aad iyo aad baan kaaga qaadanaa la suulu saddexda qodob baynu ka hadlaynaa insha allah mid walba waynu dul istaagaynaa maxaad ku daraysaa inaad rabo hortu saddexdaa qodob baan aniga laftikagana waa inaan kaala qayb qaato oon ka hadlo meesha waxaan u malaya in qodobka ah waa qodob ka midnimada qodobna waa waxaan u malaynhayaa indhaxa geliya inay tahay hortu koonfur iyo maaragtay dadka midnimada ku baaqa iyagu ma midaysan yihiin sax ta midnimada haddaan ka hadlo waxaan dhahi lahaa inaad arag midnimada god madow waxaa ku riday koonfur soomaaliya haddiiba la midoobi lahaa oo ay dhici lahayd sax waddanku lixdameeyadii wuxuu ku midoobay laba soomaaliyeed baa jiray oo talyaaniga ingiriisku kala gumaysan jiray somaliland iyo italian somal alo in waddankii maaragtay burburkii markuu dhacay nidaam ayn soomaalidu dhaqanna ulahayn ayn ulahayn ayn u bislayn ayn maaragtay bulshada soomaaliyeedna ayn qaadi karin oo federaal la yidhahdo in la sameeyey sax nidaamka wuxuu baday in maaragtay midnimadii soomaaliyeed raadinayay inuu god madow sii geliyay maaragtay dhalinyarada soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada soomaaliyeed ee rajo soomaaliya midnimadeedi kala ahaana inay maaragtay midnimadu maaragtay ay geed dheer maaragtay fuushay oo maaragtay sii laadatay sax midka labaad oo ah maaragtay ma midaysan yihiin dadka midnimada ogu dhawaaqaya maanta ama midnimada ugu yeedhaya soomaaliya waxaan leeyahay dadka ma midaysmo waxaa jiro dagaal ehli ah oo qabiil baa ka jiro koonfur soomaaliya waxaa ka jiro dad isirkooda laga dagaal ku socdo qabiil lagula dagaalamayo waxaa ka jira dadkaan annaga kasoo jeedno oo maanta maaragtay ama qabiilka darafka ku ballaariyaa kasoo jeedo oo biyamaal in dhulkiisa beerihiisi iyo hantidiisi iyo xoolihiisi iyo magaaladiisaba maaragtay lagu haysto waxaan kutusayaa biyamaal oo waxaan kuu sheegayaa meeshan ila jaziira ilaa maaragtay camboni degan ilaa maaragtay degan maaragtay magaalada la yidhaha jamaane marka ilaa maaragtay baraawe ilaa jirib degan in uun kulahay kaliya guuto ciidan uun kulahay maaragtay koonfur soomaaliya nidaamka ka jira ama dowladda farmaajo maanta dhisan sax saamiga uu ku leeyahay siyaasad ahaan iyo maaragtayna inay tahay wasiirka xanaanada xoolaha
in maaragtay yacni waxaan waxaa ku tusayaa yacni waxa meesha ka jira xaqiiqda maaragtay, waayo waxaa la yidhi nin aamusan hooyadiina way qadisaabay soomaalidu dhahdaaye haddaan runta la sheegin oo dadku masiirkooda ka hadlin iyo xaqiiqda jirto. De walaalkay waxaan ugu yeedha mahaya anigu markaan god abeesa gacanta kula jiro de ila galhay abeesadu hayla kaa cuntee ma dhihi karo qof walaalkay ah. صح marka hadii aqliga fayo waxa uu imka gobolada kasoo jeeda oo arkay dayacay durufa fara badan leh konfurti lefteeda ka jira inaanay imka chaalis hayn inay ku raadiso ay dadkan siyaasada ay ku majan hababso inay midnimo Soomaaliyeed raadinayso dawladda Soomaaliga ka warwalaalo meeshan midnimo horto midnimo waxaa lagu midoobi karaa qofku markay waxa ka tahay ikhlaas ku markay ka tahay oo daacad ka tahay oo Soomaalinimada uu dooni aynu ka tahay midnimadu markaas ay imaad laakiin nin qabiil ku dhaqmayo oo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa iyo shuruucda uu ku dhaqmay ay qabiil tahay oo xaqa uu raadin iyo waxa uu ku xoogsan ay qabiil tahay oo waxa maaragtay uu maaragtay uu dadka ku dilay ay qabiil tahay oo waxa uu dadka ku maamuli ay qabiil tahay de kaalay ila gubo oo qabiil kaalay maaragtay nidaam qabiil ugula dhaqan oo kaalay ila tumo maaragtay saar qabiil inay bahashu tahay baan u arkaa laakiin midnimo Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliya ay ku midoobaysa iyo wax Soomaali la dooni uma arko. Waayo dadkan waxaa mideeyay lixdankii dadka uu qooyiga Somaliland ee boorama ilaa Hargeysa ceergaaba Burco ilaa maarta Laascaano degabaa midnimada Soomaaliya keenay oo inay midowda maaragtay isku keenay labadii Soomaaliyeed. Maanta dadkii maaragtay ayagii anu waxaa la yaabayaa ninka gabadh uur la dilayo oday gowracayo ciyaal gurigooda ku gubayo oo intubaatiin ku shuba maaragtay guryahooda ku gubayo salaadiin layn hayo haddana nin nabad haysto oo walaalkii aa nabadda ooga xun oo been ugu yeedh iyo waxaan jirin iyo barobagaando de kaa anugu waxa uu maaragtay ugu yeedhi ninkaama garanaya kaana ila guba inay tahay baan u arkaa. Sax marka haddee waxa ka fiicnaan lahayd in dadka reer Soomaaliya loo tiro oo runta loo sheego lanaa war dalkeenan aan dhisanno kana ay wax badan ka dayacan yihiin soomaalida kale ilaahay ha barakeeyo nin walba meeshuu joogo ilaahay ha ku barakeeyo kana dahuran oo soomaaliya la yidhaahdaay kanaan dhisanno oo aynu awood iyo naf iyo maalba gelinno dabatra aynu dhisno hadhow cidii inoo imana tii cidiin wax la yeelana cidiin wadaagayno inagayna khusaysaay horta aynu kan gelinno xoogii awooddii soomaa ayaa banaana laakiin imika in la majara habaabyo ma banaana. De waa sida inaad wadda tusaalaa ku siinayaa soomaalidu hortu sideeda man soomaalinima la isku xukumayaa ma waxaa la isku xukumayaa isir tamacal in laga dooda u baahan baa taa hadda waxaa la sameeyey nidaam federaal la yidhaahdo dadka aniga aa ka dhashay ama qabiilka aa ka dhashay waxay degan yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay degan yihiin qayb ka mid a gobollada dhexe waxaa yacni nidaamkii la sameeyey dadkii way ku kala go-een ayagoo isu qabiile dad hadda Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhahdo Jubbaland dhulkaygaa ku kala go-een anoo nin biyamaara dhulkayga laba qaybood loo kala gooyey dhulkayga marka waxaa ku tusayaa yacni in maaragtay nidaamkan wuxuu maaragtay ama dhibka uu Soomaaliya midnimada uu ka fogeynaya iyo inay Soomaalidu isku imaato marka ma maqlasaa maxaad kusoo gabagabaynaysaa libaaxa walaal anigoo chaanis na siinaya dadka kale oo waxa weeye dad kaleo badanna fartay soo taagayaan markaa chaanis baan siinaya maxaad kusoo gabagabaynaysaa in loogu baaqo in layra war horta halkan maxay ahayd waqti hal la geliyo intii dadka wax ka lagu majara habaabin laha iyo midayna midnimo aan jirin ma maqlasaa. Baan umalaynaya aad iyo aad baan salaamay ma maqla waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, oo walaal waqtigana gaagaabinaya oo maaragtay muhiimadda ku dhufanaya saddexdaa qodob, maxaad ku darsanaysaa kusoo dhawo? صح
codkaagu yar googaaya walaal haddaad maqlayso. Ma maqasha axmedow? May maqasha mawlido, may maqasha. Haa, si wanaagsan ba walaal ku maqlaa codka xoogaa yar googaaya inta ee dul qaada inta uu soo noqonayo, ma garad? Sax. Okay. Barnaamijka qodobka koowaad wuxuu ahaa midnimada Soomaaliya ay sheegta maxay tahay. Haddaan khaldan igu soo celiyo saddexdii qodob, imika ma akhrin karo. Barnaamijka qoraal hoos buu igu jiraa, igu soo celiyo saddexdii qodob. Saddexdii qodob aan kugu soo celiyo walaale, waxa weeye qodobka koowaad, midnimada Soomaaliya ay raadisaa madhaba. Dowladda Soomaaliya midnimada ay siyaasadeeda saartay ay xoogga saartaa madhaba. Iyada lafteedu ma midaysan tahay dowladda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Maxay Somaliland mar walba focuska u saartaa oo ay maaratay midnimada iyadu dee ay u wadaa maxay ahayday inay mar walba siyaasadeedu iyadu weerar tahay inay Soomaaliya midayso, inay Somaliland la midowdo, inay maaratay xoogga saarta mar walba xaggaa sababaha saddexdaa qodob weyaan. Qodobka koowaad waxaan kaaga hadlayaa midnimada. Adigoo markaa dukaan weyn fura, adigoo ku bilaabaya waayo gobol ahaan iyo maaragtay meel ahaan ma adaad Soomaaliya dee u hadlayso oo kale amaad leedahay dee Soomaaliland baan u hadlaya maxay noogu dhegan yihiin oo kale, adigoo halkan ka bilaabaya si aynu isula fahno dadkayna daawanayna inoo fahmaan. Sax. Axmed codkaagu wuu yar googaaya walaal, waan ku baqlayaa laakiin wuu googaaya. Sax. Sax. Marti yaalan. Haddaad sharaab ku qortana waxaa ku qoraysaa dukaanka sharaablaha Ebel, iyo haddaad maaratay ka dhigayso dukaan lagu gado maaratay qudaarta waxaad ku qoraysaa fruit walba saas Hebel. Soomaada garan oo haddana qudaar kale aad ku darto oo haddana sharaab kusii darto haddana aad kusii darto qalabkii lagu talagalay inay maaratay qalabka baabuurta aad keento wixii dhanba ka dhigta sheekul kulli waxaad leedahay markaa waa super shop, waa dukaan weyn ma garatay markaasi dee magac ma leh waxaa ku jira qaybtii maaratay baabuurta qalabkii baabuurta lagu iibinaya ku jirta ma garad si wanaagsan ma ku maqlaa oo bal meel maqal ma jiraa ii soo qora hadduu maqal jiro ii soo qora ma lay maqlayaa anigi axmed waan ismaqlayna ma lay maqlayaa ha si wanaagsan ma ku adigay kuleeyin laguma maqlaa weena maqlaa hawla kale wataane adigay kuleeyin laguma maqlo adigay kuleeyin laguma maqlo marka maqal ma jiraa maqal ma jiraa okay waa okay soo qala axmed xasan ha ha weena maqlaan okay harta midnimada soomaaliya aan kuu sheegay waa dukaankaas oo kale ma garad sax wax walba hayaha wax walba hayaha weeye waa yaataad oo ba hadduu gaariga maaratay kawaaga kaa damco waad ka helaysaa dukaanka way taallaa haddaa sokoro sokorta dad badan way taallaa ma garan sax marka midnimada lagu sheegayo waa been midnimada lagu sheegayo waa been waxaan cadaaladda la sheegayo wax lagu qaybsadayna walaal waa been iminka waxaan kuu sheegayaa halkan waxaan ku hayaa tirakoobka ay samaysay xadda dowladda Soomaaliya labada kun iyo shan iyo tobankii sameeyeen sax bal hadda si wanaagsan ii dhegayso waxaa u dambeeya saddex gobol halkaasay ku jiraan halkaasuu liiska ku jiraa soo maaratid waan arkaa sax aan kuu akhriyo gobolka Lower Juba jubbada hoose waxaa ku nool dad
صح كسعة أوكي طبعا يسوى وعي طبعا يسوى وعي قبل كجده وحكون له ضد قارة يشم بقولي يسديد جودهان هدي اللي سكتره قبل الله صدق حد قبل ضد كون له وهل مليون يبقال كون ما قرط صح قبل كشيء الله هو سهل كان الحقوق رين هدته كون له وهل مليون اللي ما بقال صح قبل كباي وحكون له ضد ضن قبل كباي أنا جو قبل كباي وبيدابو وحكون له ضد قارة يه سديد بقال أدبان سديد سديد كون دمان صح قبل كبقول واسوون يكونوا ليهين ضد قارية صدح بقول تضبي اللي حذن كن أوقف صح قبل كبقول صير راعية محيك صدح ذن قبل هل كي قبل كن نوش هاي مليون يدور بقول وقعت سديد حضنات عقل كسرة صدق لأن قبل أي يكونوا اللي هين تدان مليون يبقول كده ناينا أي وقعتين سديد حضنات سترة إسلاع أي وقعتين و و و تقيب سجي قراء برلمانك ها و و عقل كسرة سديد حلوقي بيعد على ترفضة أوكي عقل كسرة أوكي صح وحن قصة نقولنا قبل الله كلا بريجة مركي لا قبل كان بلنا وكلام قلنا قبل كبلان وحنا كبل الله بينا قبل كلي هذا بري قبل كبر وحنا كنا ولدت قارية تضرب بقول يسقال يتون كنا وقف بكون نول صح واحد دولة الصومالي سمس وحنا نوان سمينا معها تركوب كده ولده أوكي ها وحنا نصل نقول إن قبل كنا قال وحنا كنا نول سقال بقول لا بيه سقاش كنا وقف تركوب هانا ديل سكوتر وحنا نقول يان تد هل مليون دافيا قبل كمدوب أي سومالي أدنى وده دكان تهاي قبل كمدة أي سومالي أدنى وده دكان تهاي نادي الله سواق هذا طيب عن كسينا وحكون المدة تدبر بقول يتدبر كنتم كم بكون على قف صح أوكي ماركي مدة لك على غيبي صار توك على غيبي هدار تلعب بقول بقصي ربدلان وحكون صدر تلعب دي قبل أيون مليون حاجة جها مليون بقول ويا لبده كله جودهان وحي قاري عند مليون يسدح بقول كده وماركي لسود ربدلان أردن صح أوكي هدي الله ترى حاجة إن سومالي أنت ركوبك أي كشيء جن قبل كل اللي هذا هرجيسة إمام مشا وحكون له هل مليون لب بقول أفر اللي بعطكم وقف وامرو تشحو كلية وقف وهرج مرو تشحو كلية صح أضيق صح مركز وحالي للسومالي لاني وحاسم إن ما مل قبل اللي هذا بلان أو كوي توني كوي تون بالسنة أغلى كثر صح وحال أغلى يقلي لندي ما قرط مرك ضدكو ترى هان إسلامي إكا ما قرط صح صح مرك من ماذا نيل شيء جوا من ما أفكا لكن هذي سومالي مدوده عضة لوكا لتجيا صح عضة لوكا لتجيا عضة لوكا لتجيا ضدكو مصر نانا يان صح يا مرك أحمد أول على أديكو أديكو ضدك كلام كان سينا قيم سك واسدة أمن جوين كور هنا تيجي عفرا بدل كور هنا فيلاها يحب هنا أنا صار نغنى كونفر أنا صار نغنى صح لحدن كبر كحرمة قاعدة طي يا إلا ما أنت صح رئيس الوزراء هي مدحوينا هم مر إن عقال أصلا دمر كان سياسي دي سكوس أو قالي كرتي دي سه صح يمر أني كلا كان محمد غالب ودي دولت كم الجار ونشرنا مر كتي عالم هذه السعودي كان محمد غالب صح لبضع نن مويانة لحدن كي إلا ما أنت دولة سومالية ده لطاو حلك لقبت صد حدا حمنات وفرم بوساسك بالله إلا يك اسماعي انتو دحيس ما قرد صح وي اينو سوكوبنا اينو سوكوبنا على دد بدن وين احمد هو ان اوكي اريم مكي سيدا اوكي محايته مركا من نمد اللي شيغي محايته من نمد وا سوق وي واحد لو سوق جايني وي وا سوق مار دك عالم لا دعناي واحد جرى معها dhalinyarta marka lagu jahaynayo sida goonfurti Soomaaliya ka soo jeeda ee masiirki Soomaaliya nimadii Soomaaliya iyaga ay xusayso maxaa ugu baaqay marka war ku baraarugo sida u tooso oo tan daneen ugu ma jirtee tan aan toosno inaan wadankeena iyo dalkeena hagaajino okay anigu reconfort baana sah waxay tahay xaqiiqda jirta goonfur soo halgabay taariikh
نيل يدهدو شيخ حسن برسنة أو إسكول مركي إلا شرفي إسكول بقى لو ما يعدره إسكول عيال دكسيده هو صديق تام بقى لو شرف هذا إيك ونكد أن إله القمة إيطاليانيقة صح رك لو حجره قامي يا له بيمالك هاي صومالي ذن كلي نما كان ما تلي هذا وعلان عصبوات قانو إن أبقى لنا شو من دلودة ما أنت ويرين لكن وحيري وادقال ما قرأت wixii dhan waa la aasay waa la qariyay hata abgaalku way soo dagaalameen inta xooggooda way dagaalameen abgaalku ka soo horjeedeen talyaaniga qayb ay ka soo horjeedeen ma garad tah marka taariikhda hore intee inaan u noqonay waxa la yiri sayidkiiba xamar bartameed intii la dhisay taala dheer ali sayidkiiba taala sax ma dhimo qasha waxu maqlay sax ما ذي مقشاين مولدهم؟ هذا هو هذا هو دولش تكتيس علمي سماد واحد الشيء. أنا جو هذا النهار ريكونفر. صح. أوكي أنا جو هذا النهار ريكونفر. أوي دتك هنا قان طلع. أوي دتك هالجمياش ريكونفر ودش. أوي وحيدان وحيدان ولا قري. صح. صح. أنا جو هذا النهار كان كذا شيء. وحوا هالنهار كي ما تتلين أنت بدل لا تقال لما يجي هذا ويل كي هو ريجي. labada inay hadlaysay isku reer baan nahay laakiin inta badan ma yaqaanaan historyga ani gobolka gadaan ka yimid gobolka gadaan ka yimid sax gaar ahaan gobolka gadii bokol meesha qabtan waxa ku yaala saligeenada italyaaniga talyaanigu markii hore wuxuu isticmaalay dadka laba naqshadood group asaga ka soo horjeeda iyo group asaga wato markii uu meesha dhan qabsadeen wuxuu ka dhigay labadii group group asaga daafac u ah iyo group weerar ka qaada iyo group weerar qaada صح أنا هذا كله اللي هراي وحد دقيه ما دام كده حد كأرمية هردي جد ما تقعنا ماشي حسن هذا كويسه هردي جد يا جورا بدي ماشي هذا ما تقعنا يعني جورا بقصة ما تقعنا سيفع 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 أنت أنا واحد دتك وطين وصوم على النمو ودول وبنين ونظام وناكسن بهول المجرد صح ما حمرك أنا شيء جيا أوكي dalin yartu Soomaaliyeed ee koonfurta degan in ay ayaga danahooda ka tashtaan oo ay markaas yiraahdaan war inagu waxaan ayno dana okay hadii la yiraahdo gobolkan uu dad badan yahay maanta tusaale yar baan ku siinayaa wax yar baan ku siinayaa tusaale yar iyo soo koobiyana walaal dad badan nafartay soo taaganayaan inaan chance ka siiyaan yar raba waaw tusaale yar baan ku siinayaa aniga mawlido tah waxaa la beelaha laga tiray badan yahay dadka leeyahay qaar Soomaalida waxaa la beel laga tiray badan yahay jira sax in kasto cidba is tirinde lismater haddana beelaha tirada beelaha la leeyahay waa laga tiray badan yahay inay ka kalaan dheereysayeen beela maanta ismooday ayaa ku tusaya sax sababtoo ah maanta degmada Xamirweyne dadka degan ee cadcadka ah tiraahan waxay dhaafayaan 500 oo kun bay dhaafayaan waa degmada Xamirweyne oo kaliya sax iyo ka badan sax gobolka gada aniga aan ka imid guud ahaan hadii la isku daro 13 qabiil baa degan oo diray daarood raxweyn leh sax 300 oo kun baa ku nool marraxaan baa laandheer sheegta ugu badan moodayn ugu badan yahay sax dadkii badnaa xaqay aadeen dadkii laandheer aan xaqay aadeen waa shaqo iska qasan cidna ismay tirin marka focuska xagee la saaraya ma badici karto ani gobolka gadaan kii degmada luuq baan ka yimid sax iska da gobolka gadaan degmada luuq afar qabiil baad degan marreexaan baad degan anagoo gaasana degan niman yaa fuqmad ayaguna diraa degan waxaa degan niman liidaa gabaweyn baad degan niman gasaar gudaal yaa degan niman yaa macalweyn lix qabiil baad degan Soomaaliya sax okay markii gobolka gadaal isku wada darna waxa ku nool 300 iyo 100 kun 500 kun baa ku nool markii dadkii sheegay inay laandheeraha yihiin in badan bay ugu soo celinay way fahmeen maxaa wey war focus ka halkii in la saaraa muhiim ma in midba la saaraa mise waa in halka la shaqeeyaa
اوكي مين مقشاي مك عدكو كا غوغايا وكا غوغايا ميميدو ما واخ ان وحيابها ددك لوو جيرو مسوي رنت اوكي مين مقشا امك ولا مين مقشا مين مقشاي مك سفيعان مر هدي سياسه تيمادو ميشو ولالتنيمه يا نحرس ولال موليس ما غرات سومالي لان اعتراف مهليسو الا اي كونفور كسو سارتو دولت ايدا تاغيرسن او ايدا غعانتهد اي كو سميس صح هدي لكن فرح لا قادو ليلادو دي سوماليا ولالان هي ود هادلينا ديغدو احمد تاو وحنو دينا سياسه سومالان يا سيده ايدو عيارته هل بهلكي دن مودو لكن ارينتا يمكن ان كو هادلينا وحا وين هلكي ايا او هبون اني دولت سوماليا كونفور كيرتا فوكس كسارتا ميناي سومال منيما سوماليا ريادسو مسيناي منيمادي كونفورتا سوماليا دولت سوماليا اي ريادسو كو اني غوبلده كونفوريد ميدايسو صح ayadoo umada Soomaaliyeed cidaan leeyseen umadu siman tahay in umada Soomaaliyeed koonfurta horta la midayo sah marka labaad ayagoo midaysan oo wanaagsan in sidii lixdankii calanka Soomaaliyeena uu keentay koonfur ay ayagoo wada socdo oo midaysan intay yimaadaan oo qabyaaladii ku jiraan dhul Soomaaliyeed ee qaran ma horta waa taas waa mustaqbal ما مقلس يا احمدو سوى ناكس سوى ناكس سوى ناكس ما مقلس اولا ها تاسوا مستقبل يمرك وحقاقان وحقاقان لكن ايمكا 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 وحا هبوسا ما هين حق المشغول كن القليو وضانتا ايو عدود يبي نفتشي قل القلين ايو ان سبال لان لغو مشغولي ووقت لغو لميو العقل لغو لميو قرش لغو لميو ان كونفورت القليو اللو سو تشيستو سيدي دولد لو هيدي لهاي وضانتا كونفورت راد دانتو دولو رادين لهاي دولد نمدو دي من نمدو دي ايو اسعلو الحارشدو ده سو تاسي ما بنانا دي محاد كور هادي سو تان مرك وحك استابل لك انا وحدان بلايه سيدا لايس حدا مكولتا هاي معمول قبلتا ده مانتا سوماليا كتيرا hal maamulo magaalada ka tagay joog waxa jira bidlan inta kale ma joogan marka waxaynu isla qaadanay walaal aniga dad kale chaanis siinaya in halka focus kugu badan la galiyo oo horta taala midayo dawlad la helo loo midaysan yahay oo dawlad Soomaaliya la ilaalo la helo dabatan wixii kale ay iyo danta Soomaalida wax loo raadiyo ilaa umadu ay wada tashato oo gobol gobol dadku isu soo dhisaan inta deegaanka gobolka deganaysho heshiiso ay danahooda ka tashtaan ay gobolada kale marka ku biirayaan danahooda ka tashtaan ayaa iimaaneysa laakiin maanta waxa meesha yaala gacan shisheeya ku jirta sax ma garad sax ninka kismaayo gacan shisheeyo ku jooga meel gacan Soomaaliyeed kuma joogo marka baaq baan u diranay insha Allah walaal axmed aniga dadkana chaanis siinay waqti badan baan ku siiyay in badan baan ayaan dadkana ku dhigaystay okay marka hal mid baan kugu daraya hal mid baan hal erey baan kugu daraya sax kan kan bay daba joogay la dhalinayna wuxuu ku joogaa shaarsheeyo ciidamada Itoobiyaanka ugu jooga sax haddu cod ilaado bagaalada bay daba hal cod kama helay shar sakin hal cod kama helayo wuxuu ku maamula marka mesh gacan shisheeyo ku maamula marka taabi loo أحمد أتكلم كعقوق يوما صح وعقوق يا عتك عنورال عقوق بقى كتير مر كعدد كلنا عن شانسية إن شاء الله بقى قودم بيا ودربل زي مدو بيان يهدي مر كعدد كلا قريب سمايان أيق جدا تلا هلوس عليه صح صح هذه آه اضبط ما سنتوا ولا عدد كلنا تشانس ما سيني اضبط ما سنتوا ولا احمد هذه بضم ما كل يعني هذه مركه غالبا انا سن وين سيني عدي دود قبت اي مارتي كل وحوغان ما كوسي جريا خلينا كا اوديغا ما سيي ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سياد سودو وانكم سلام يا ولد المولد موسى دمان اصحابتنا واسلامي
داونا سي برنامج كان برنامج كو صدق قيود بك هذا يسوما كان لو سري صدق قيود بك يوم بس ها قيود بك كوباد سوماليا ما كرد ما تهين رادي سو من نمو صح سوماليا من نمو مر رادينا سو وحي رادينا سا ودن قارا اما مامل كاما جمهوريه سوماليلان مر رادينا سو ما فيلايا داد كوردان وحي رادينا سا سوماليلان كليا Somaliland waa tiim markii hore keentay midnimada Soomaaliya. Sidoo aan cidna kala tashan, cidna wareysi weydiin waxay ana odayaashii markaa talada hayay ama garaadadii haato ugu horeeyay garaad caalami loo dhaho iyo salaadiinta reer Soomaaliland ee siyaasiyiin badan ay ku jireen iyo cidna kala tashan waxay u rareen ii sheeg meesha la dhaho Xamar. Sax. Xamar bay geeyeen way ku hungoobeen seerabtay bay noqon weeyday khadaad baan ba dhacay maanta ma aha in la dhaho maanta in la dhaho ma aha ii sheeg midnimada raadinana horta midnimada waa in la saxaa Soomaaliya gudaheeda waa in la saxaa ma aha Soomaaliya in la raadiyo saan anigu qabo waxa lagu sixi karaana in dadka la wada simo oo qabiilna qabiil ka badsan maamulo maamul ka badsan sax ma aha in iyadoo deetii gudihii waxa la yidhi ana mar tii sadariyada tu kala ku dara tii Soomaaliya horta saxnayn sax mid kale wax laga raadiyaa khalada sax marka koobaad hadaan soo noqdo tan ah talabaad haddii uu weerarciiso bal uu weerarciil waa oo raaliya laba qodob uun bay haayeen qodobka koobaad waxa weeye midnimada ay Soomaaliya raadinaysa ma dhaba waxa weeye iyadu sama midaysan tahay marka dawladda Soomaaliya iyo dhulka de Soomaaliya la yiraahdo loo soo noqdo ma midaysan tahay maxay markasta focus iyo awood u saartaa iyo siyaasada maxay haday Somaliland inay maarta iyadoo kaliya ku dhigto waayo de jigjiga iyadoo ku dhigan ma aragno iyadoo Garissa ku dhigan ma aragno iyadoo Djibouti ku dhigan ma aragno midnimada Soomaaliya ee lagu midoobay iyo wixii lagu midoobayna lixdankii jamhuuriyadda dimuqraadiga ah 10 jeer bay isbedeshay waxay isu bedeshay dawladda ku meel gaar ah waxay isu bedeshay maxay haday maamul goboleedo hoggaamiye kooxeedo iminkana waa federaal marka wixii lagu midoobay meeshii ka baxaan sababta ay focus ka u saartaa mar walba Somaliland maxay tahay iyadoo arrimo fara badan ay xaqin ka dayacayn dabse ma tahay inay iminka midnimo raadiso waa saddexda qodob in ay horta dhab ma aha taa dhabnimada waa ku sheegay horena waa loo sheegay in la mideeyo horta marka hore gudahaaga aad tagaasho dib aad xagga sare ka saxdo ta Soomaaliland oo sanad waxay u raadinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya dawladdii dhexe baa wuxuu yiri waqooyi dad baa ka jira koonfurna dal baa ka jira sax dadka waqooyi wax way sixi karaan laakiin dadka koonfureed waxa ma sixi karaan san anigu aaminsanahay sax waxayna raadinayaan ma aha wax kale waxay raadinayaan in dadkii u yimaadaan sax dadkii wacnaa inay u yimaadaan oo wax u saxaan bay raadinayaan cid kale ma raadinayaan iyagii baa sixira sax waxaan qabaa annagoo banaanka iniga joogna oo isku duuban oo mida haddaanu ictiraaf feegano inaan idin kale inii sixi doono inayna taageeri doono sax in markaad runta loo noqdo oo dadka Soomaaliya ee maaratay dhibaatooyinka fara badan la haystaan iminka inama soo qabtay inamada badankoodu waxay ka soo jeedeen koonfurta Soomaaliya gobollada Jubbooyinka ma garanaysaa waxay sheegeen inaan wax dowladnimo la yidhaahdo meesha ka jirin inaan wax maxay ahayd nidaam ka jirin inaan midnimo aanay ka jirin koonfurta Soomaaliya lifteeda iyagoo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday marka waa tan sheegayo waa in la saxo horta gudihii marka koobaad sax marka gudihii la saxo de waa talada aan iyaga u jeedinayo marka gudaha saxdaan baad raadin kartaan wax kale Soomaaliland marka uu soo noqdo Soomaaliland waa dowlad gaara waa dad isu tagay waa dad wax wada qaybsanaya dad doonaya weeye inay horumar gaaraan horumarna gaaro ilaahay adaaye sax oo de markii horeba iyaga xarana iyaga dowlad ahaa iyaga la yimid dowladnimadoodii iyo nidaamkoodii hawlahooda iyaga la yimid imikana hadday soo celinayaan iyaga qusaysaa iyagoo isku dhameystiran walaal adaa ku haystay mawlidow maalintii hore ee guuranay ee koonfurina uma qaadin ii sheeg xurriyad ingiriiska inaga ka qaadanay daraawiish baa ka qaaday waa tii odayaasheena iyo lasugu yeedhay lagu wareejiyey markii DDSA ama dowlad deegaanka Soomaalidu lahaa haylamariyam noogu geeya innagu wanaag midanaya wax ee ka maamuloonay nasiya sax waa innagii saa ku maamuloonay innagoo aan cidna weydiin iyagana kala tashan baanu baahis walaaltinimo Soomaaliya raadinay way noqon weyday sax marka hadday noqon weyday maanta waxaan ku jirnaa macnaha wadan 7 sano ismaamulayay wixii dhexeeda annaga saxanana
لكن كلية ما هتضد بدن بعض حكومة قرية قبيلة يضد كلا قرية والسومال لو ميت أنا جاي كلها الله يوحنا كسر شيء ذا من غير الله سبحانه وتعالى يقوى كسر بكسر شيء ذا وحي خد السومال لما جديه اللقو صحيح لكن بناء عيد بناء كنوعي ما نسون صح صح أما السومال يورن أما السومال يورن من ضد كله لكن أنا وحي صحيح صح وحن كل دداري مركزنا كف نكف وجنها هنا إيش ولا لها سوماليات الدجان سوماليا هنا واحد أصحنا سدي مدحوينا أدر ترى قبطي بيجري وحن كف وجنانا يا هنا وحن يدرسوا إذن كلفتي هنا وحن يدرس يا ويل صح تعال قصة جد قد بيا هذا نص النقطة تن صدحات يقول عدوات صدحات رالية كونفورت سوماليا دحدة يد ما مديسان تاعي أو مشرت هالدولد مديسان أو كونفورت سوماليا كشرت حيكم مدرسة هاي صوتي مم يعني أرق مدحونا مملوك بعدها عدول على قصر لا مدحونا سومالي لا هاي صح أو مملوك بعدها أنتوا كسمعنا كل شيء بوحكدك ترى إيران مدحونا فرماش بيسو وحكوا يديني هذاك هذا ما حلاه مدحونا سومالي صح أمريكا دوسة نقطة إنما ذي مكاه الرجال ييجوا دك تبوين كي مالها كسر كذي وحياه فرع بدل لقال وجين ييجوا شاقي شعيي maxay kula tahay marka in xoog la saaro meen Soomaali kale lagu dhigdhigo la isnaaca oo maartay siyaasad been iyo policy been meel lagu jeheeyo mise waa in xoog ay saartaa dawladda ay imka dhaxe iyo maamul goboladeed iyo dadku baa intay soo tagaan xoog inay saaraan inay Soomaaliya nabad ka dhaliyaano midnimo ka dhaliyaan halka iska saxo dawladda ximaaha waa dawladda federaalka dhe dawladda ximaajirta dawladda waxa ugu dambeeyteen qoyi iyo koonfur ku heshiyeen haye eeg waxay ilaahay federaal baan u sameysanay dawladda dhexna waa taa muqdisho ka jirta shan maamul goboleed iyo muqdisho dawladdi dhexa waa saasan ka wada saasan ka wada okay horta way haboon tahay in wax la saxo laakiin sidee wax u saxayaan hadan taladaada kullu aanu ka dhiibto maaha in cid wax la duudsiyo maaha in cid la tuuro waxa weeye in dib loogu noqdo dalka waa qaca dalka jira dad badan baa cabanaya dad badan baa wax ka maqan yihiin dadko dhan waa in la saxa oo wixooda la siiyaa wixii ka maqan loo saxa sax haddii magaalada muqdisho qabiil ba sheegta Soomaali kamida Soomaaliya kamida waxaana iska leh marka runta laga hadlayo waxa iska leh qabiil kala dhaw oo cad cad ba loogu tigi walaal kala dhaw banaadiriga banaadiriga sax meerkaas loogu tigi reerkii maxay ka yihiin maxay ku leeyeen deewaa wax lagu yeeshay macluumaadkii hore tii ingiriiska waxa lagu yeeshay jiray iyo deewii gumeystii reerka degan meesha waayo sax waxa weeye reerka dega isheg reerkaasi hayaan waxay ahaayeen maayarka iyo balasar ku yeeheen helaan sax oo de gobolkii dhamaay banaadir magacoodu ku magacaabiye sax maadaama sidii dhacday ma helinay dad kala qaatay sax in horta taa la saxo waa muhiimada koobaad ee ah in dadka wuxuu loo suciyo beesh la saddex inay go horay wax runay ka hadleen beesha biyo maal waa beel weyn uka gaysiyad siyaadada iyo dadku salaamaya intii dawad ka qayb qaadatay waanad mahadsantay saaxib ahmed aadanmi ahmed aadan farta soo taaga saaxib in badan farta ii soo taagtay waa ku soo qabanaya farta soo taaga insha Allah ahmed aadan aan ku raadiyo saaxib ahmed aadan farta soo taaga saaxib in badan bad gacanta ii soo taagtay kuma soo qaban dhowrnin baa ku dheeraaday marka waynu ga gaabsanayna waqti kooban baynu qaadanaynaa si aan ugu nadaan jaaris weelo aan maartay waqti uu soo koobo ahmed aadanmi farta soo فرت صوتك احمد هذا صح اسوق وشوف الحكي وقصوق من صاحب بالبضم بكان ريين بدون فرت صوتك اغني احمد هذا هدو جوه فرت صوتك فرت صوتك وحبيبي ما هلين قدومي اديغا غاي كاميرادنا كوما لها با اداد اداد اسكا هاجا اسكا هاجا بقول لك بس علني يا ايك هذا waa ku soo xalnay askan la camerad male camerad male siyaad gudub ah uu ka gooy camerada ay ma soo saariyo marka waa cilad xagaaga baan u maleynaya ahmed aadan farta soo taaga sax farta soo taago waqti gaaban ma siinaya soo qabo waa ku soo qabanaya ninka la soo qabanaya أحمد هذا ندوت شو قال سفرت أسوت أكتو نقاسمك حسيني إن شاء الله. السلام عليكم. مريض.
ugaanta cabdigari aad iyo aad ku salaamay saaxiib soo dhow barnaamij ku soo dhow saddexda qodob aan falqaynaynaa inaan ka hadlayna ee waad ku daraysaa wixii raygaaga aragtay kulli doodana waad naga qayb qaadanaysaa waad joogtay sama aad iyo aad maanta waa la socday dooda waa dood qurux badan saddexda qodob aan meesha ku soo qortay midnimada Soomaaliya ma ka dhaba sida iyadaba daacad ma ka tahay maxaa loo doosaa Soomaalida saddexda qodob walaal aan arkayay iyadu sama gudeed ma midaysan marka aynu walaalo si wanaagsan u eegno guud ahaanba markan ka hadlayno Soomaaliya Soomaaliya waxay aaminsan tahay midnimo laakiin midnimada ay wadaan ma aha midnimadii markii hore lagu heshiiyey ee lixda kaliya isugu tagay midnimada taariikhda hore ay sheegaysaa waxa ay in shan Soomaalida la raadiyo oo calanka sida ka cad xilinta cad ee shan kaliya tilmaamaysa markii la midoobay labadii gobol ee ugu horreysay waliba inagu aan calanka geynay ee aan bilaa shuruud ku tagnay waa tii ay meesha ka baxday wixii la doonayey horena waa tuunala ku cadeeyey inaan iyagu raalliba ka ahayn lahayn war naga jooga oo inagaaba khasbinay oo muwaadin Soomaalinimo iyo waxyaa badan oo magaraasa waqtigii dee gumaystaha kalgacal nagu jiroon bay doonanay isaga marnaba daacad kama ahayn koonfurta Soomaaliya waxaa taariikha waxaa laga hayaa in aadan cabdulla cismaan laftir ahaankiisu yidhi Somaliland iska jooga bartiina sababtaa uu arkayay inaanay dadku daadkan in ciigaalo markii dambe uu cadeeyay oo ahaa markii hore ragii aad ugu walaalinayay markuu meesha soo arkayna iyadaa lagu dhawaaqinba wuxuu ma doosheego garwaasiin oo shaqo sababtaa waxaanu muddo badan ka dhaadhicinay dadka hadaan raano maalin kale ata warnaba raali kama aha dee annagaaba jaajusin lamood inay wiisaa daraaddeed ayaa maxaa xiraa ciigaalo ay raggii bilaa shuruudda ku geeyay ayahay magaraasa odayaashina waxaa ka mid ahaa salaadiin tole jar xigmad bay leeyihiin iyo madax dhaqameedku salaadiintii walibana gaar ahaan sool waxaan mayaan garaad cabdiqani ahaa ayaa wuxuu yidhi kumal waa la farta bixiyayaan baasha farta bixino kelmadda lagu jeeday waxaa laayaa garaad waa dadka kalgacal iyo xankuuri waxa wadida hamuud soomaaliyeed sanda soomaaliyeed baa la doonayay alxaasli imika midnimada ay raadinayaan waa kaa laba arrin waxay taagan yihiin Somaliland ayaa midnimada ka raadinaya balse shantii Soomaaliya maaha waayo haddii laga raadinayo shanta Soomaaliya dee Jabuuti ma fasixilayn todobay dadkii sax marka walaal horta midnimada Soomaaliya ee ay maanta ku doonayaan koonfurta maaha midnimo saxa si waa tii hore iyo sidii loo midoobay cabdiqani waa imika waxa weeye horta arrintan midnimadu ma haboontahay inay imika Soomaaliya raadiso iyada sadhab ma ka tahay oo dimaarta iyada saddexdeed ma midaysan tahay dowladda Soomaaliya iyo koonfur maamul goboladeeda maca ku dar maca dowladda dhexe maca shicibka isku wada dar war midnimo ma jirtaa dadkaasi dowlad ma haystaan koonfurta Soomaaliya iyo walaalamay dee wad ogtay inaanay midaysnayn nimankii koonfurtu oo aad ogtahay inaanay dee sida dulmiga ka jira meelo badan oo ka mid ah inkastoo meel kasta dulmiga ka jiro haddana dee si caadi ah aanay maamulkoodii dee aan cidaba cid dhegaysanayn oo ay kala baxeen oo nin kastaabintiisa ootay iyagoo ku ooday weliba qaab reereed oo reer kastaabintiisa to xaydaab ku xidhay intii la degelayna yidhi waa sideedun oo reeraan ayaa beesha reerooda meesha suuqa geliyo gan magaraasa dowladnimo kama jirto dowladdiina ciidamo hoggaansana meesha waa saddexiyo cabran baa ka jira dee sidanna midnimo kuyan mayso midnimada ay raadinayna maaha midnimo saxa tusaale ahaan waxyaaba halka saxa weyn waa ku xumeeyo maalkaanu waa diimaka ummadda tashatay ee midlaas midnimada lagu sheegay waa wixii baa imika Soomaaliya xortaban maya markan eegno waa lixda kiila maanta sadda sano mid baa lahaa imika markan saba la eegno saddana waa la kala maqay waqti xaadirkan sadda kii midka lahaa waa la soo arkay sadda kale ayaa la kala maqay waxay u sii eegaan waa waxaan umaleynaya inay duqnimo tahay tusaalaha kalaa ku soo qaaday waxa weyaan maanta qof yar oo magaaladii si dhex jooga ma hargeysa tabarcaata ma gool kasta atoo boleys waana ka mid ah oo shuruucdiisa iyo wixii looga baahnaa dadkiisii iyo waxay dhigteen lagu qaaday ee maanta waa ka qeelinayaan guud ahaanba siyaasiyiintu dal dhan oo la wareejiyey oo waxa ku wax walba lagu wareejiyeyna kama hadlayaan tusaale gaagaama ugu siiya marka aad aragtid imika mashaariicaba mashaariic horumarineed ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay fushato sida in dekreed la casriyeeyo kale aad uga hadlaan waxa jiraana waa qalad kama hadlaan iyaga dekedahooda cid ay ku wareejiyeen haddii aad qarqarad u istaagtid deked kasta waa lagu wareejiyey imika dekedoodan barnaamijyo wax lagu wareejiyey albaarka shirkad la yiraahdo airportka sidoo kale wax lagu wareejiyey shirkad xukuumadu gacan kuma hayso kama hadli karaan basebaka leh maalmo dhowto barbaradankaasi aad uga doodayeen kama hadli karaan baseka ugu weyn afrika ee turka dhistay micnaha uu kaliya dadku kaliya ma garanayaan laakiin waxa weyn muhiimad inay xaggan eegaan taa xasilan oo arkaanugu waana xasilan xaqiiqatan maxaa markaa la gudbiyaa
waxa la gudboon marka hadda wuxuu inay runtu u soo noqono loo baahan yahay ilayne maxaa la gudboon in dadka lama jira habaabiyo mise in dowladooda iyaga khusaysan loo dhiso waxyaabahan kala faraha laga qaado iyo dadka sadex meenta ay lagu jiheeyo faraha laga qaado oo dowladooda lagu jiheeyo la yiraahdo war wax badan baa inaga dayacan inagii baan midaysnayn gobolladeenni baa dayacan dadkeenni baa kala dayacan nidaamkii baa inaga dayacan amnigii baa dayacan waxa aynu ku mashquula dabeetana soomaali hadhow walaalihiin ciddii ina soo calmataa miiska haynoogu timaado hayaasha ama waxay nagu darsataa ama haynoogu diib laakiin iminka maxaa haboon cabdigal walaal iminka horta waxa haboon tusaale ahaan iminka warka ugu dambeeya maalinta la doodo waa in yar baan ku tusiya walaal soomaalidii iyo siyaasiyiintii in la mashquulinayo oo meel kaliya tafarta lagu fiiqaad moodaa haddii imaka tusaale ahaan ereyda soomaaliland la yidhahdo wax yar ka soo baxaan in la yidhahdo halkaa demogras makaa la dubo deerkii imaka in la gubo kale se uga hadlaan waa arkaysaa oo wali xamaasaysay si daacad ka tahay o kale laakiin imaka tusaale ahaan maadhowta waxa soo baxay wasiirka khaarajiga soomaaliya iyo wasiirka khaarajiga etoobiya waxaa kala socday nidaam ah in dalka laga dhigayo hal dowladeed halkaa dowladnia waa dowlad isku dhafan ismeena qof keliya to ka hadlayo siyaasi kale to ka hadlay lama arko waa la dhaban yahay laga hadli maayo waxyaabaha iyo khalad ka jira dalka balse meelkaan dantooda ahayn baa lagu hagayaa waxaa la gudboon marka egna muhiimadda waxa weeya dani kolley shacabka in badan oo ka mid ah way daraysan yihiin waana ka qanacsayin waxa meesha ka taagan waana ogyihiin tan inay tagtay oo magaraysaa dee xaq aan loo lahayn maanta in lagu dhegganaado oo dee dadku waa walaalo waana dad walaalaa balse waxoogaa siyaasiyiina iyobaa hawsha wada inaan dadkii la islacsiina meesha dawadu ku jirtay iyo in iyaga dowladnimo loo dhiso oo midnimo loo dhiso lagu jiheeyo dhallinyartii iyo si aan soomaalidii laysu nacsiino dee meel aan dani ugu jirin qof aan aana shaqaba ku lahayn marka lagu dhaho ku dheg waa isku nacaysaan laakiin marka lagu dhaho war waxaagiibaa dayacan hoos u eeg oo ku dheg oo amnigii ka qayb qaado oo midayntii ka qayb qaado oo dib u heshiisiintii ka qayb qaado maamul goboleedada isdiidana isku awoodda isbarbar yaacaya iyo waxan dhakooyinkii lagu keeni lahaa lagu furfuri lahaa ee dowlad mida lagaga dhalin lahaa demaxayada koonfurta soomaaliya aynu hella soo maaha intaasunbaa dee ku wajahan oo dadkii si fiican wax loogu sheego jahadoodi iyo dantooda halka jirta loo sheego aad iyo aad walaalo hortay ceeb maaha dowlad kala tagta dowlado badan baa kala taga dunida soomaaliya iyo somaliland dada shacabku waa walaalo waxba meel makala xugna haddii aan dowlad noqono oo inay dowladii laba dowladoo walaalaha unbay nahay maanta sida ay jabuutan isu garabsagano waa lawada gacmoodun gacanan midigtu bidixda ka maarato walaalo marka haddaynu kala tagno maanta kuwii loo baahnaa inaan xuq qabano oo aan soo fadhiisno oo aynu hararaa galno oo intii lagu soo daabuli lahaa ummado kale soddon kun oo afrikaana oo diimo kala sida dhaqaymo kala sida dee innaga xaq uga lahayn maanta laakiin tayna xidhaysa maanta waxa weeyaan waa siyaasadda cakran ee ay leeyihiin timid baan ee sawirka naga qaadayaan balse haddii ay xaqiiqda orka lahayn oo ay dee waxaynu uga baahannay sabe lahayn maanta dee cid kaloo bay baahnaan lahayn innagana baahay cid kaloo baahnaa soomaalina walaalo cabdiqani aad iyo kumaadsanta walaalo si fiican baad uga hadashay dad kalena jaanis baan siinaya walaalo aad iyo aad baa mahadsanta asalaamu calaykum asalaam mawlid qabso saaxib wanigaa kusoo qabtay maanta dho give me chance baad lahayd ma waa soo qabanaya da qabso saaxib da nabiilo qofna lama cabriye wan siinna chance de ma qabsanayo saaxib ma qabsanayo ma qabsanayo saaxib yaasiino wada caytamaysaa un saaxib maxaa kusoo qabtaa dood ma garanaysid cilmi ma garanaysid aqoon ma garanaysid waraa dhahe idowarka unbaad iska odhanaysaa dood baa loo baahanya waan kusoo qabanaya bal si fiican u dood adoo meelaha ka caytamayo maan ku arkaa mogta bal waa kusoo qabanaya chanis baan kusiinaya dood war waa ku salaamayqaani yaasiino waa ku salaamay waana kaa qaaday saaxib aad iyo aad waan ku salaamaya ha caytamin maxay ahayd cid ha weerarin qabiil ha ka hadlin aynu doodno saddexda qodoba meesha ku qoran oo keliya ku dood sidee loo ogaado inaad qof nidaam lahoo magaranaysa da'diisuna ku filan tahay akhlaaqdiisuna ku filan tahay dood caalamiya iyo mid kaleba ka qayb geli kara ay kaaga muuqato saaxib aad iyo aad waad mahadsan warniyahu horta waa doodkan qabaa inaad ina caytamayo qabiilna maca iyo cidna maca iyo hal doodan qabaa ninkiigo yaasiino maanta dhan qoraalkaad ku caytamaysa walaal waana ku arkayey dee wax jawaabana kuma dadaa soo caytamayy dadbaa wax qorqorayamarkaa dadkiibaan anigaygan dooda hogaaminaya caawo dhan waa laga caayaa comitiga danna kama lihi oo kama jawaabi anoo u jawaabi kara qofkii oo hadalkayga u maqlay
ها وانا الكادي ملاين الغالي والريف يعني انو كل ماشي وعير ما كنت درسنا يا واني كسو تشيدان اي سياد بات غانابا الملينة يا نيكا سوردو مو هادي ياد ما كنت درسنا هادي ياد هادي ياد ما كنت درسنا يا سياد هرتبابا نادي كنت درسنا يا سوردو هو صد احنا قضبنا الدول استاك وحي درهيقا قي فكر كاقو سليمو في عن او ندام ايو دي مارتي محيح دي محيح دي هيكال كي دوداد لك كوكل صد احنا قضبنا الدول استاك صدح القضبة كوكو علني أي قرها لنقو قفا يسوعي صدح القضبة حوية من نمضة صوماليا أي رهدي سامر دبا إيادو صوماليا نمضة صوماليا رهدي سامر دبا أكون دبا يستر ياسينو هدقدق ياسينو هدقدق صدح القضبة وانقود رهدي أمركا يسرع سو أيوا يكو سعو من نمضة صوماليا أي رهدي سامر دبا إيادو ممدي سنتهي maxay mar walba Soomaaliya focus ku saartay ay tiraada Soomaaliland oo kaliya midnimo Soomaaliyeed la wadaagaysa ilaa YouTube maxay da jigjigibo waa Soomaali Garissa waa Soomaali Djibouti waa Soomaali waniyo horta taas waa ray wanaagsan ee Soomaali kulli midnimo Soomaali oo dhan way wada raadinaysa waxa Djibouti kulli ka shanaad kulli markay midnimada ay waxa uu weynay maanta la raadinayo kuwaas ma foga waa dadka waqooyi ku nool cid kasta ha lahaadeen kulli qabiil la dhimaayo waa qabiilka waxay raadinayso Soomaali oo dhan waa Soomaali mideenteeda sidii marba ku wal isku keen la kulli hal mar lama wada doono mideyn oo dadka lama soo wada qaado ummad oo dhan lama wada keenay inaad taa waa horeysa ma taa ugu dhibsan gobolada ee sheegayna maadareeto qoyiga baa dhibta ugu badan maanta ka taagantahay hadii cadaalad iyo siyaasad aan laga hadlo dhibta ugu badan waa qoyiga maanta ka taagantahay waayo dad badan baa wada degay yaasiro halka ay ku qabo walaal eeg dooda waa ku siiyay adigu anoo ognaad reer Soomaaliland tahay haddana Soomaaliya waa hadlaya waa kugu ixtiraamay waa ku siiyay marka halkaas su'aal baan ka weydiinayaa waxaan ognahay waqooyiga sidaad u leedahay kuula oranaya aniga Soomaaliland ka soo jeeda oo aduguna Soomaaliland ka soo jeedo sidaad u leedahay kuula oranaya waqooyiga aad sheegayso tani uu dagaal kuma ogin dhibaatooyin kuma ogin qarax kuma ogin maxay hayday dad colaado kuma ogin way way dhici kartaa gudahooda in saami qayb siiyo de hawlo kale iyo sidii wax loo qaybsan lahaa iyo waxyaabahaas ay ka khaldan yihiin oo daldooni la saxo ama loob u baahan la saxo laakiin waxaan ognahay intaad wax ugu tirimka dhibaatada ugu daran halkaas ay ka jirtaa muqdisheen ognahay maali walba qaraxya ka dhaca jubooyinkeen ognahay algaga xuseen ba haysta dawladdii meen ognahay hareeraha la haysta marka dhibku ma xaggan u jiraa mise xaggan adigoo daacadda u hadlayo de si cilmiyeysan oo wanaagsan aan isla fahmaynaa oo hadlay dibka ugu badan maanta uu qoyi ka jira waad ogtahaynaada waxa ka jira waad ogtahay gobolada Soomaal Senegal iyo Cayn qarax kaliya ma aha muqdisho qarax ma aha ayuu ma maqlin ma maqlin ayaan isku leenay yaasiro kuma maqlin ku soo xili khadka ka baahay qarax kaliya ma aha ha niyo meel wada baan maraya qarax kaliya ma aha dib niyo dibaha maanta uu qoyi ka jira ama siyaasiin ahaato ama reer ahaato dibta maanta ka jirta koonfur kama jirtaan u maleynayaan ugu saan jeclaynaada ee innamada imika ka horreeyay degayso innamada imika ka horreeyay gobolada koonfur bay ka soo jeedeen jubooyinkii ka soo jeedeen waxay ku sheegeen wax kasto ka jira iyo sida la isugu dulman yahay awood qaybsi haday noqoto amni haday noqoto haday wax kasto noqoto dawladnimada haday noqoto sida la isugu dulman yahay ku sheegeen marka taasina waxa kugu sii daray anigu waxa kugu dhibaatada xataa haday naftu go ayso nafwa ay tahay koonfurti bay ka jirtaa marka adigu ma waxaad leedahay dhibaatadu xaggan kale jirtaa waa dad wixii la wada qaybsanay dadka Soomaaliland iyaga qaybsanaya sida isugu fahmayaan iyaga isugu fahmayaan marka ayayna caadifad ka dhigin runta ka hadal saami qaybsiga haddii dadka Soomaaliland ama sida wax u socdaan waad ka hadli kartaa waad oran kartaa laakiin deha oran dhibaato halkan ay jirtaa ilaa weyn qalbeenna walaalo in daran weyn kala hayna wax walba weyn ogmin inaad er horta saaxib qaali horta waxaan ku riniyo saami qaybsi horta runta marka laga hadlo dadka Soomaaliland ka soo jeeda ama Soomaaliland bada ka sheegta saami qaybsi ma ogola boqol jeerna waan sheegay media waa ka soo hadlay saami qaybsi ma ogola hadii runta laga hadlo cadaalad yaan ogolay siyaasiyiin laga hadlo saami qaybsi ma ogola dadka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorma ka soo jeeda dad badan baana ku dulban Soomaaliland dhexdeeda inaad runta marka laga hadlo horta yaan ogolayn yaan ogolayn dayal oo qayn dadka soo sanaagii ay ku dhaqan oo gal yihiin ay Soomaaliland jirto ama Soomaaliland raacsan yihiin dadka in cod laga qaado Soomaa
idinku waxaad aaminsantihiin nin siyaasiya oo maanta hargeysa yimi oo dhulbaanta ka soo jeeda ama wartigeli ka soo jeeda inuu yimaado hargeysa shacabkii ma ogola laakiinse inaada shacabkii somaliland ma ogola dadkii soor salaag iyo caay ku dhaqnaa yaasino saddexda qodob waad igala baxday doodiina waad igala baxday anoo weliba walaal kugu ixtiraamaya miyaan ahayn adoo somaliland kasoo jeeda anna aan somaliland kasoo jeeda inaanu miiska isugu nimaadno waxyaabaha ad ka hadlayso dhanna aynu somaliland gudaheeda kaga hadalno ila imika dood ka baxsan baynu ku hadlaynaa waxa weeye saddexda qodob ee meesha ku qoran waxaan aad ka hadlayso dhanba ma khuseeya maanta anaga somaliland haddii la eego kolley somaliland anugu saan u maqlay reer baa iska sheegta dad baa iskala inaadeen haddii aan reality kala hadlo arrun kaala hadlo haddaad ka xanaaqiyaadii kala meeraadeen ka xanaaqi maayo somaliland gudaheedu in badan ugula meeraysa adna somaliland darbaa tahay ana somaliland darbaan ahay markaynu garlaqsanayno ee aynu ka wada hadlayno waxaynaga khaldanaya waxaynu wada yeelanayno markaa kaalay laakiin iminka doodu saddexda qodob bay khusaysaa saddexda qodobna waad igala baxday oo maba khusaysa waxan waqtina waan ku siinaya iyo janis waaye ma doodaas aan kula galaa mise doodaa soor sanaag iyo anigu soomaali maanta waxa ay ahayse ma jirto haddaan riyaaridi ka hadlo yasiro aan kaa dhexgalo walaalo dooda eeg tan teedaan qabanayaa waad ka soo qayb gelaysaa waynu soo wada xidhiidhaynaa miiska igu kaalay adoo reer somaliland anaa reer somaliland ahay waxa laala wixii isku hayno markaa la kaalay ama gobolkaaga taagan oo khaatumo taagan somaliland ba iska daa khaatumo adigoo taagan isukankeen markaa ke wixii aynu isku hayno markaas aynu miiska soo wada dhiganna laakiin tan iminka ma aha mid qusaysa inaynu labadeenu ku wada hadalno ma inaadeer waa si wanaagsan keliya ani waxaan kuu sheegayaa rag badan oo dhulbaataaba meesha ku baaday oo fikir somaliland haysan shacabka reer khaatumana in laga soo qaado fikirkooda weeye marka horta ay soo kala baxdo waqooyi ama ay dhexdooda soo kala baxaan unbaa soomaali u iman kartaa waqooyiga iman kartaa oo wax raadin kartaa hadda farmaajo wadahadal buu la sameynayaa muuse biixi waa loo diiday inuu la sameeyo waqooyiga dhexdiisii baa dhib ka taagay marka ay waqooyi soo kala dhammaato yaasino dadka kama aynu jaan siino doodaa teedan ayaan qabanayaa waynu ballamaynaa dhibkaad sheegayso miiskaynu isla saarayna walaal miyay xuntahay ay waa si wanaagsan ayo ay aadan kuu salaamaya kolley hadalladeeda sibaad u diidan tahay bal wixii ku raacsan bal kolley midhiya midh waan arkaa dhulbaato oo kolley somaliland raacsan inaan maamul noqdo oo aan khaatuma istee samaystaan aminsanahay oo dadkaygu maamul noqdo inaan marba heerro hoos tago oo reer dhiraado niyo anugu kuwaana ku biiraya ma ogeli anigu waxaan aaminsanahay maamulkaygu inuu mid yahay waxaan u arkaa nin gurigiisii marti baan ku ahay inuu isagu marti gurigeygii baan marti ku ahay nin lahuun baa ku arkaa aad iyo aad baad mahadsantahay doodaha kalaan kusoo qabanayaa waynu doodaynaa de dadkuna way isku keen daawan doonaa yaasino saaxiib aad iyo aad na waan kuu salaamaya dad kalaan jaan siinay dhammaantii soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamayaa qof iyo laba ayaan siinayaa jaaniska fartaha soo taagto mawlid isoo qabo axmed kaale waaye walaal may maqashaa si fiican baan ku maqlay walaal soo dhow walaal waa mahadsan tahay mawlid waakay waxaan ahayna inaan reer jibuutiya maaragtay ha marka kelmid baan ku odhan lahaa walaal kelmid baan ku odhan lahaa imika inankii daxay waxaan ku odhan lahaa eeg mucaarad walaal waa la arkay mucaarad waa aragtay waa la yaqaanaaya de sibay u macaratimaan maaragtay ee kelmadan eree baalkii dadkaasi ee afka markasta ku dhuftaan suul sanaag iyo cayn kelmadaasi hadda kelmada waa meel weyn bay ku fadhidaa maarki de waxaana lahayn lama qaato soo arki maysid dalkodhaeeg horta de markuu sheeganayo degaankiisu sheeganaya soomaha walaal midaan ka hadlayna wataa nin kastaba degaan buu ku dhashay soo ma arkaysid soo maqli maysid de walaal sanaag waa la wala galaa waa la wala galaa ma arki yamay kelmada hadda kelmada walaal hadda ayaan kelmada hadda ayaan dadki waa walaalo weligood yaalowda isla deganaan jirin tan iyo 1960 horteed ba isla deganaan jirin ingiriiska waa la gumaystay kii jecel iyo kii diidaba somaliland buu maanta ahaanaya amba diid amba dood cirka u duula soo arki mayse walaal saddexda qodob
ياسين أنا جاود هذا لي ولا وين الدماغتي صدق هذا قذب الدود أي خصيصة وصل نقا واحد كورة لا يسلم إن شاء الله ويا قذب كورة أي ولا هو قذب كورة أي واحد من ماذا الصومالي رياض رياض الإسلام الربع يدو سما من ذي سنتي قذب كلا بعد كسر هذا محي برول بفوكس كسمال لا نصار تا يدو تيك تيك سارين أما جارسة سارين أما شبوط سارين وهذا بعد كسر شد ويا هاي ولا الميت بقى خشة جاية مركز الصومالي واحد وهو مشغول سلطه سوماليلاند وحويين إنا ندت كان وحبهيلين إنا ننور يعني كلمة أفكر لق مز أفكر لق لق معديو سؤالك ميسد ولا ندت كان وضت كشذي تاني يكون سجال بقول كوبية سجال شكي واحد سمستن ضد بس سمستن دل كوبية دستن عقب سمستن جناح سب سمستن ما شاء الله الكل يقول لا ما تدد ولا الكادو واحد سو وجو بير لها أنباء أديد كي كدين له مارت هدي ده وحابين يصير دميسك ولا هذا الكائن يصير ولا يصير يحن لوكل قرنا يوكل قرن ليدين مارك أيه هاد سؤالك ميسن لكن وحين لا إن لا إن لا أنكره ذلك ذلك دي دي ما تانيك عدان كي كون نول أستراليا أيه قرنا يا أدونك ما تدا جوجل ككو قرتيد سوماليلاند وحلا قلية هاي وح كو قرن ودد ودل جوني أوجاي سؤالك ميسن أوديك حر حر نمدو ذي هقاطع يكون سجال بقول لح دنكي إيه مكانه كسر عشرة دي بونجيدة سؤالك ميسد صح مركا واحد وانكراد واحد ناق واحد ليدي عدالة دوليا قلبك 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 كوبات ساسات كجتي كلامات بانقوس ده دكتين يا سنة ده كانوا سينو سومالي يدو من تدحذو ولا ولا رضو ماسكوا شجنا مسبب ماسكوا شجنا ولا ضد مدرسين ماشي مجرو ماشي لما مدرسنا هذين مديسيين دت كان أفريقيا أفريقيا أوتيميد ورعيد الرج بتيه جوجو هل كأكل إنتا سوارك ميس صح أو كل دمنا يا مات هذا سومالي نمو كل دمنا يا سوارك ميس ولا صح هذين مديسيين دت كان نجح هذا أفريقيا جوجتي ودن كان أم سامي واحد لقولي عبش شيء كان دت كان هنا مجوج لهين ونكن دني معمولاً لقولي هاي مدحمينه دني سوماليا فرماجو ورمد دافو بهال كان مجرم شهر محلنا سوق وين بكارها مجرو ما هو دافع مركبونين هوتيل كده حجرة سيناتور يدبر هوتيل كده مركب ولا حاول له كلمة بانك كده كده هذا الكهيجة كلمة بكسو جبيني قالوا أنا كده حقل قف مرك ولا الكهيجة هاي هذا عرفتين وحكة خلدين جين باق سليمة ما عرفتين يوم حياة هقط سالين سليمة الله درا هذا قصو كوب يسوق جامين سيادات كلا تشانسوا سيو محاد باق أدرى سوا ولا الواحد أدرى باق سؤالك ميس وحا أدري أنا ودتك سومالي دا وسومالي ودتك ودت ولا لا ولا ودتك أنت يكون سجل بقول لي حد كي مادين بي نلمدو بين ما توش اللي ما يما وصل على ما توش اللي قوم مدوي مجرتو مجرتو اللي قوم مدوي سؤالك ميس ولا الواحد ولا ميس كوا هذا الكسوفر لسه أنت أنا هدا إيه أفرس هذا الكيو يا أنت هنا دت الشيء هذا الكاسو عند أرنك سومالي سودح جنو قصب لو ودين لان واخ كاستو waxa ku dambeyn doota referendum wax la raado codka dadka la weydiinaya soo arki meesid codka dadka hadii la weydiina ma ta 108 ma hubaa Soomaaliland waxa doonayaan inay go'aan soo arki meesid walaal ninkan waa ninka kugu soo sokeeyay Britole aldhow tole haday dhibaato kugu dhacdo aad ku soo guur kareysid dadkan iyo dalkan waxa isku gelin cadaawad ina dadku waa walaale أنا قبيل جدا قبيل جدا وح قبيل وح يقول كل قوم مريسن سؤالك ميسن وح وين سرفي وربانتا إنك مقدشود سنادها صوص عضار دلنا دونا فيتر أسمايا فيتر أسمايا كم دقنا ولا ما أدرس باق يك أدرى يك أوس عضابا وح يك دقنتها هاي وح يك دقنتها هذا الكيك ولا هاي قد حق المود أنا مركان كلا كلا يرحب لي ولا الواحد كدقي ولا الواحد وين واحد وين سوما الواحد ما يمشى واحد وين ملك سادجوت والله ولا لو ما عرفت مركا واحد وين ددك ولا لي ولا ددك الو احمدو ما يمشى احمدو
أحمد ما مغلسة أحمد عطك كقوي أحمد ما مغشة أحمد ما مغلسة ما مغلسة أحمد أحمد عقل سليم يفكر سليم ونقل قيم قاطي هذه أضمة وكقوي وكقوي ما سوماليا فرتها صوتك كان فرتها صوتك تو سوق بني ان شاء الله وحي اسكو دفاعيا يعني دودودنا وانو باهنا ان دغيشتو ان شاء الله ايغو ولي ما دورا وقتينا ان سو كوبان ربي ماركا هسو تكتان قعدت ان شاء الله اي دروس حسن ماكو سوق بتا بالخالي وري اي دروس وكمرت كوما لا صاحب ادي اد بد ورال نقنس kan Soomaaliga gacanta soo tagtaan Soomaali weyn guul ay qofkaas yiri gacanta soo taago gacanta ekka ku iza adoo Soomaali ma hawo gacanta way ka reer konfer okay adigana kamarad kuma leh ay dirus waan isku eegay saaxiib waan isku deeyay ninka gacanta soo tagtay Ismaaciil Khaliif Ismaaciil Khaliif oo kamaradiina laba arkay waaniga ciladdu soo meel kale ma arkayo كيسر كيسر صاحب مالي عايسان عايس كملي هنا خليفه صاحب كاميرات كوما لدي وان كسو قبل لها كاميرات كوما لها قعانتا سو تاغو قفر سوماليا هاي وقعانتا سو تاغو اسماعيل بن كوي جينا ورغانا دمانيا خلدون دي حاجة خلدون انيا قفك كبردي سوما اركي بل قفك عانتا يسو تاغنيو كبرت دي سمعته بلان كوم باي سارن عدة ما سوق بان كرر الله أنا قد ها غفا سانة بل سودو وين سودو لا إلم بهرتم شو إلم غفا سودو بل كم باي أديك الله خير بدي أدي وقت الله خير سينيا هذا هو رحل صاحب آدم محمد معلى ودو وشري ودو صاحب السلام عليكم رحل وراء أبشر ما شاكر ودو صاحب ماذا ودو صاحب صدو وني برنامج كيقول هذا صاحب صدو كسوق نو تدح بقوله بقول علي يا ولد Okay. Hello? Hello? ما هذا صوت هو صح قال لنا يقول حركتك تسوق بسنية اوكي اوكي والله وصف يعني برنامج كنت ساخر سدح القلب سما سدح القلب وان ساخر استر البرنامج كان عمل على سدح القلب في قري وانا سعودي صح ما كان وفي وحان شبيرا كده يبتانا بمكة صح انه صحيح وظهر صدي انا والله وحان ها رنتي دتك دي سومالان اردن تامقرد ايالا سومالان اردن تادهيد ها عن حق هذا لقى مرين صح نقول لكن صاحب ده مشى مركي ديف كيو ما ده ديف كحول لقى قبل مويل اكتو اي وحان كوري اتضاد دولو دي نوم الشعب كده يكون عدو ده مسا شعب كده دفاع عسا وحان كوري ده عادي يبطو وقفر سنة يا مقرد واحدة من سنين صح وحيا بب نوم بناركي نيو انا قمو تشوفت لكن ريسو مال لامبر ريسو مال لامبر انا قلت رب رعانة يعني سودو هاي صح مركا انا قال نمو تشورتنا برعاي رجرنا سيين كلا غير بعدها نقول ما قرنا يا صاحب صح
سيفي عام بقى مبروع هو مقالد تقال أولي بان كدش أولا سيفي عام صاحب أنا مبروع عام كدش يقولي با مارت عالقوني إن كوريكا بانكي حالك وحكت دارك سور جيدا ها سبادة هالك سبادة هيد سبادة لفتي دان كدش هو أقرتي هم ركا نو سبادة صاحب ودارك وحكت سور جيدا بانكي بك سور جيدا صح إن بانكي بك حيان كلي وحكت دارك سور جيدا صح dadalow hata in banki wax yar la cagti dawladdu dhan daalna wada aragtay inaan arsay kharaabo doon tahay waxaan ku saxarada taala qarnuunka yeela dawladdu hoos waa taxo jeedo wax awood weli balinta cagacagaf galiso maasha in iska nidaam dawladdu ee walaal halkaan ka dhaxgalo magacaaga muxuu ah ma hadow aniga oo doonayo saddex la qodob in aan ku eekaano oo doonayo barnaamijyada noocaas markan gudahayna ka hadlayna inaad ii timaado oo aan ka doodno maxaynu bedelnaa maxaynu sokor u qaadnaa anigoo jeclaan lahayn aad iga yimaado haddana waxaan ku oran lahaa meesha aad ii sheegaysay daalo waxa weeye qof shaqtiya iska leh haddana la yiraahdaa qof kale iyo nin kale iyo cid laba waa la yaqaanaa kastamka ku xidhan kastamku sidoo dhalaalaya waad aragtay luuq yar baa u dhexeeya iskuulka maxamed axmed cali luuqa looga laabta dooxa looga dhaadhaco iyo kastamka iyo daalo hal luuqo yar baa u dhexeeya soo ma kastamka ma aragtay siduu dhisan yahay iyo qaabku yahay ma aragtay weliba imika laba dabaq waa laga dhigay soo ma arag ma walaal waxay ku dambaysan 2012 ay ku dambaysay oo laahay deembiga dabaqay anigu 15 sano ka soo maqlaa anaana kaaga dambeeyay marka baar daalo nin baa iskala shakhsiyo adigoo kala oo ma hado kala iskale ma hadaadu meeshii si dhisanaya iyo haduu da kharaabad ka dhiganayay isagay qusaysa kastamkiiba ku xigo dawladdu ay leedahay siduu u dhisan yahayna waad aragtay iyo maxay ahay nidaamka uu leeyahay waad aragtay marka goboladeena markaynu ka hadlayno goboladeena waxaynu kor ugu soo qaadayno ilaa iyo maxay ahay boorme ilaa iyo laascanood waxaan ku hadlayno dawladdeena aynu hagayno aynu doonayno dhalinyarteena iyo dadkeena inaynu baraarujino doodaha ay kala soo qayb qaadan walaal aad iyo aad nabad u mahadsan tahay sidaan imkooga ku ogotsalayno waxa weeye kastamkiiba ku xiga halka aad ka hadashay aad ka caawin kastamkuna waa muraayad walaal anaa soo arkay weliba dhawaan baan arkay markii horena kastamku u dhisnaa baar daalana nin baa iskale ma fahan qasifaan ninku hadduu dhisayo walaal uu meeshiisi nadaafadsanayo uu dhaqaale gashanayo gelinayo dawladduna weliba day way ka caawin laakiin qof shakhsi meel uu leeyahay laiskama dhisto dee walaalo dawladima hagaajiso waa noogahay waa noogahay walaalo laakiin qodobkayga anigu saamu ahayn meeshaas waxay ku jirtaa iyo halka dooxa burco looga daado smart school meelaha loo maro meel badan oo magaalada ka mid ah waxay ku jirtaa khatar walaal inaan ka dhacaan su'aal baa ku idinaya mahdo celgooni baad ayaa deganayd halkaas sabada deganayd waxaa looga daadagi jiray soomaa celgooniyo waxa loo talaabi jiray siroga ha siroga markay loo talaabi jiray iyadoo sidee ayaa kugu dambeysay no wallahi meesha hadda bridge taryan u dhisay wad ogeedan oo ku yaalay oo meesha way gooday marka hadda adiga xaafadadan yar ugu badnaay laakiin dee adiga meel xumeyn laamiga xagga dawladda xaggeeda xagga kama xumeyn oo dee imika hadda bridge ba halkii saarana ka waran cilgoon looga talaabay siroga loo talaabay bridge ba saaran xaggii kale maxmudka iyo maxay ahayday loogu kala talaabay ina jabiyana bridge ba saaran waxyaabahaas oo dhan meed arag may way ka dambeeyay runtii ila qabsa hadda walaalo doodaha kale igala soo qayb galaad iyo aadna waan ku salaamayaa weyn doodaha kale inu kaga hadlayna wixii naga dayacane maartay dhexdeena aynu doonayno hagaajino insha allah waa si fiican walaalay aad baan u fiican yahay barnaamijka wixii raakas wadalan waay walaal weliba waa kula soo xidhay ila soo xidhay insha allah waynaanu in badan baynu doodaa kalaan kaa soo qayb gelinaya waxyaabahaas oo dhan aad ka hadashana waa rabaa waayo haddaan la istilmaamin waxba lama toosiyo ma fahan dhalinyarta maxay ahayday waan kula soo xidhinaya magacaagana waa la qoraya insha allah waynaanu soo wada xidhinana walaal haye walaal khayr baan ku rajaynayaa nabaday soo dhawaada anta soo taagto waqtiguna wallahi waa aad buu ninka ducaysanay maxaa la yidhaahdaa xasan kaali wey ya soomaaliya u dooda oo wax ka dhiciya insha allah assalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ducaysanay nin la yidhaah waan ku salaamayaa 14,000 adiga iyo asxaabta kula joogta horta marka hore kal iyo laabaan kaaga qaadaynaa soo dhow gudoomiye saddexda qodob baan ka hadlaynaa talabaadna waa la socotay haa dooda waa la socdaa talabaad waxaad ku soo dhawaataa mar labaad calimira waa soo qabanaynaa waqti qoon sax waa nin reer Soomaaliya horta wax kula hadlaya imaan reer libaax soo dhow aad iyo aad baan ku soo dhawaynaa dooda reer Soomaaliya aan u dhiibiya haa waa reer Soomaaliya dadku markii la yiraahdo reer Soomaaliya iyo reer Somaliland tee waxna waa deegaan waxna waa dhalasho sah dalasho dadka Soomaaliya meel kasta dadkii Somaliland dadka jooga dadka ugu sakeeya Soomaali reer Soomaaliya baa ku nool sah dadka reer Soomaaliya dadkoodii ugu sakeeyay baa Somaliland ku nool sah dadku sida uu u kala degan yahay looma wada dhalan horta
صح سيدي لو وضع الشكلية اللي ما وضع الدقانة والدقانة هان يان كغتشي هل قويس يا هل قبيل يا هل فامي الميل مد الدقانة تدكو صوماليا إلا تبوتي إلا كل الكشرات إلا كينيا إيا رير صوماليا لبو ولا لابا يا كالتشوغا صح انت كدب وحي اسمام الله أما الدقان أما النظام أما قويد waxa iska la horta dadka deegaanka u dhashay aan kugu celiyo aan ducaysan walaalo saddex qodob baan ka hadlaynaa waa saddexdi qodob de midkii midnimada Soomaaliya midnimada Soomaaliya weeye mid aanan ka hadlayaa iminka sababtoo ah reer Soomaaliland inay dawlad noqdaan oo gooni isu taagan oo marka hore Soomaaliya kamid ahaa xaqiiq marka laga hadlayo midnimada ay Soomaaliya raadisaa madhaba iyadu sama midaysan tahay waxay mar walba Soomaaliland ay jihada hore u saarataa oo ay waqtigeeda ugu fara badan la u gelisaa saddexda qodob baynu ka doodayna saddexda su'aalo kaliya waa sidaa weeye inaad horta saddexdii qodob ee aad soo dhigtay weeye waxaan ka hadlaynaa hana u qaadanin sida adigu aad u dhigato kaliya qof walbaaba markuu ka hadlayo isaga fikirkiisu ka dhiibanaya laakiin mowduucu inuu saddexda ka talaabin weeye xuduudda ma taala wata anuu intaasan ka hadlay ha anuu xuduudaydu ma ahan inay taa ka talowdo laakiin iyadii baan ka hadlayaa go'itaan hadduu adiga uu kula yahay mowduuc ka baxsan aniga ilama ahan because documentiga United Nations ku aqoonsan yahay ee maanta jira ee yaala horta dadka Soomaali aan hadlo dehay walaal meel kale ii wataa go'itaanka waan ka hadlaa sidee loo kala go'aa ama sidee wax loo wada yeeshaa dooda kala go'aa anuu wajadkay markaa waxa weeye horta Somaliland midnimo inay noqoto inay iyadu dawlad noqoto gaar ah oo ay ismaamusho oo dal su'aalaha ma jirto oo dal xor ah ay noqoto hadda Somaliland xurriyad bay haysataa ducaysan oo su'aalahaaga dhan waxa soo dhimay kuma jirtaa haddii Somaliland iyo gudaheeda ay kala dooda si xurriyad ay haysato iyo waxay haysato waa mid kale laakiin waxaanu ka wada hadlaynaa kaliya Soomaaliya midnimada ay raadisaa madhaba iyadu sama midaysan tahay maxay mar walba siyaasadda koobaad u sameysaa Soomaaliland Soomaaliland oo ka mowduuc marka Soomaaliland kuma jirto ee waa unreer Soomaaliya waxa laga hadlayaa miya jeemiyana difaamin horta waxa galaad saddexda qodob ma kugu celiya hadana taa saddexda qodob Soomaaliya mid ay raadisaa markii midnimada ay raadiso madhabaabaad yaa su'aasha ku jirta Soomaaliya midnimada ay raadinaysa what means midnimo horta taa inaan isla fahanno Soomaan midnimada ay raadinaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya inay midowdo ma aha waxa ay raadinaysa oo laga hadlayaa mise waa wax kale ma saxba sidaas adigu waa yahay halkaaba ka dhigo ma saxba de aniga tay anigu aan lahaaba imaad weydiin aniga qaladna way la noqon kartaa saxna way la noqon kartaa dadkuna waa opinion waxa weeye waa wax qof walba wuxuu leeyahay freedom of speech fikriyey aragtay ugu ha qof walba aragti gaar uu leeyahay haddii aad dad wada qabanayso iyo haddii aad live soo gelaysid iyo haddii aad rag wax la wadaagaysid waxaad weliga adiga ku dhaadu aad ku tala gashaa oo qiimaysaa qofka fikirkiisa saliimka hadaanu ka talowsanayn mowduuca laga hadlayo inaan de lagu caburin ama aan la ignore garayn ama yar maaragtay diid ma ka yar muuqata anigu hadda Soomaaliland wallahi been ma kuu sheegayo Soomaaliland inay calan yeelato oo dawlad yeelato qaran oo qaramada midoobay aqoonsato oo nidaam maamul oo iyadu ay leedahay bay haysataa mid United Nations ku aqoonsado ay hesho yaan anigu jeclahay horta sax haddana reer Soomaaliyana waxyaabaha reer Soomaaliya ku dhaliilan yihiin iyo waxa reer Soomaaliland ay dhaliisha ku leeyihiin labadabana anigoo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo rixnimada iyo wada dhalashada iyo anigu haddii maanta Soomaaliya wataaso nabad ma haysata gaar ee ay gooneyso qof Soomaali aanahay Hargeysaan tagaya guriga doonana ka dhisanaya nabad baan ku noolaa Jaasan Maara hadaba waxaan ku noolahay qurbaha sax sax ana dalan kuma dalan sax meesha doonan ku noolaan karaya hadii ay nabad ay Jabuuti baan tagaya ku noolaanaya intii aan cimriga u jirayna
انت عمرك غاريان الهي واو صح قف صوماليا ونبات يا برواقه يا براره غاريا ودونينا ووددهدي هيانا انا قد ولا الحاسد ماهي صح ان دليلها مارك اور نهايه ايك ايك ولا لا ان بدل صوماليا مارك ان بدل يد اي رادينيس تيلا كصعريا ان بدل صوماليا اي رادينيس مارك ان هانس سيارتين دان تسعن اي دعيسنا waxa weeye horta dadka Soomaalidu waa Soomaali waa walaalo imikaba iyagoo siyaasad isku haya Muqdisho way joogan Hargeysa way joogan Jabuuti way joogan Jigjigan way joogan Gaarisa way joogan waa sidaan ku waa sidaan ka hadlay sinjiga Soomaalnimo iyo iyo dadku wixii ay soo yihiin iyo ehelnimada iyo walaalnimada kama hadlayno halkaas aan isku dhigno haye Soomaaliland go'itaankeeda ma ku saxantay ma ku khaldantayna barnaamijka kuma jirto halkaas aan isku dhigno haye ma la midoobi karaana waa halkaas aan isku dhigno kuma jiro kaliye waxaanu aragnaa su'aalaha ku weydiiyey Soomaaliland min nimar hadina si waliga marag taymin kadana madaxweynaheeda iyo dadkooda waxa wada hadalka Soomaaliya ay ka wada hadlayaan maxaa laga wada hadlaya annu kala go'na annu midowni labadaan baa taalmayaasha Soomaa haa horta ay dhigayso ku dhameystiro Soomaaliland suuq la marisa Soomaaliya la midoobina oo madaxdeedu sheegayso oo maxay idin madaxweynayaashu sheegayaan oo dawladda siyaasadeedu ay tahay Soomaaliya la midoobina miyad arag annu la midowno ma Soomaaliland ma oran madaxdeedu ma oran ciqciga dawladdeeda ka dhisan dawlad deegaanka ka dhisan ee Soomaalida ah oo madaxdeedu ay leedahay Soomaaliya la midowno la midowno la midowno miyad arag may okay gaarisa oo qulaa inuu Soomaaliya la midowno madaxdeedu miyad aragtay iyo siyaasadeedu may simple marka Muqdisho iyo dawladda ka dhisan mar walba iyada focus ka wada inay tiraahdo Soomaali baan midayna waliba Soomaali laan baa ugu horeynaysa soba may maqasha may maqalaysa duu xisane ha soo noqday ha si wacan ma may si fiican may la socota si wacan baan ku maqlayaa inaad waan ku maqlayaa marka siyaasada dawladda Soomaaliya ayaa ah mar walba anaga midnimo raadinayna waliba Soomaaliland baa ugu horeysa aan iyada la midoobayna sama ducaysano ma maqashaa kuma maqla ducaysano hadda maqlaysid ima maqlaysid miya hadda si fiican ku maqlaya marka siyaasada Soomaaliya ah meeshan maraya waa sidaa ma ku dhio ha siyaasada Soomaaliya ayo si waxan baan ku maqlayaa soo go ahead okay marka waxaanu ka wada hadlaynaa midnimada ay raadinaysaa Soomaaliya ma tahay mid haboon oo dhab ah waa ku waa qodobkii koowaad qodobka labaad waxa weeye iyadu ma midaysan tahay iyadu Soomaaliya iyadu ma midaysan tahay qodobka saddexaadna waxa weeye maxay focuska koowaad iyadu jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaarisa saarin Soomaaliland u saartaa iyo Hargeysa okay haddii aan soo koobo marka oo dhin caadi waad u socoto aan u raaco oo saddexdaaba aan kaala hadlo waa horta su'aasha waxa laga jawaabayaa waa reer Soomaaliya aan u gartay reer Soomaaliya marka hadaba wax yar baan hadaadi maqlayso si fiican aad ii maqlayso intaba waan iyadoo kooban baan hadda jawaabahooda ku siinayaa waa reer Soomaaliya ninku haddii uu dal ama deegaan ama maamul ama nin walbaabaad wax badsatid mooyaan aad wax iska yareys horta nin ku qancaya ma jiro waraayn waxa la tagbartay waa ku ceeb dadkan Soomaalinimada raadinaya dad daacadii way ku jiraan oo diidaya dalkii wada jirkii iyo awoodii iyo midnimadii iyo walaaltinimadii iyo awoodii may maqlaysa walaal haa awoodii dhuleed iyo awoodii ciidan iyo awoodii dadnimo awal uu haysan jiray yaa dad raadinaya oo sidii hore inay xaaladu ku soo noqoto nidaamkii iyo wadajirkii iyo wada dad ay ka midaysan oo ka daacad tahay oo reer Soomaaliya way jireen dad badan oo reer Soomaaliya oo aan doonaynin ee kala goynaya oo wax walaalaha kala dilay oo si kala fogeeyay inay ku talaabsadaan maahane aan wanaa ku talaabsanaynin way ku jiraan horta reer Soomaaliya shicibka kama hadlayna hadda siyaasadda kama hadlayo waa inta siyaasadda ku jirtaan aniga qudhaydu ka hadlaya dad badan oo siyaasadda ka mid ah oo Soomaaliya siyaasadda ku jira hormuud qaarkood ka yahay oo aan doonaynin midnimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo xataa in Soomaali la wada yahay
oo doonaya un calooshood u shaqaysayaalaha ay ku jiraan ku yiri waan xataa Soomaaliya inay noolaato doonayn Soomaaliland inay noolaataan doonay haye madaba mise dab maaha anuu taas ma isku hayna madaba inay raadiso oo de waa ka dab oo wax weeye Soomaalnimo iyo Soomaaliland midayay raadinaysa madaba ha ama may su'aashid waa taa talabaad wax weeye iyadu ma midaysan tahay ta saddexaadna wax weeye maxay Soomaaliland ugu soo haystay anuu hadaan taa madaba ay tahay si or no hadii ay tahay yes or ha waa no ma ahan because hata system ka ay qaaday saahiba uma yaalo system ki ay ku midoobi lahayd nidaam okay qodobka labaad mar qodobadii ma hayso qodobka labaadna iyadu ma midaysan tahay no ma midaysna iyadii aday midaysan tahay way la midoobi lahayd ana aaminsanahay qodobka saddexaadna waye maxaa ay Soomaaliland ugu soo horaysa midnimada ay markaa iyadu doonayso taa waan kala hadlayo Soomaaliland waxa laga horaysa ee nidaamka Soomaalinimada dawladda waxa meesha jooga dadka hayaa dad iyagii midaysan oo wada socda ma aha waa qof waa dad midba fikir leeyahay midka doonaya marka in de wixii hore uu bartay raadinaya ama yaa ku dhadhabaya kan kale ma doonayo wuxuu marka ugu dhanaaya uu doonaya Soomaaliya inay midowdo ha dad badan oo dacad ka tahay baa ku jira oo dhaawacmaliyo laakiin in xaqiiqdu waxay tahay meesha ay midnimada ka raadinayso kumaba jirtaa inay Soomaaliya waxay ku jirtaa marka hore inay iyadu midowdo waxay ku jirtaa in ay iyadu nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo nidaam lugula midoobi kara xataa inay la timaado waye ma aan ma qasaba in marka midaynta hadiiba intaaba ay soo hesho inay Soomaaliland ugu horeysa waxay la midoobayso waye maxay jigjiga uu aad weeyday maxay Gaarisa uu aad weeyday maxay Jabuuti uu aad weeyday ilaa shantay noo Soomaali baa inaadar waxa weeye jirjiga iyo gaarisa inta way aaday laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo iyadoo inta ka xog badan bay aaday way ku guul dareysatay mayna aragayo gaarisa iyadoo aaday waligeed ma aanad inaadar way waxa weeye mayna arag ma aha xaqiiqda ama dastuurka ama nidaamka ama waxaabad eegtaa in hatta dastuurki lixdankii gadaal u raa dawala bedelay ba kan waxaan Soomaali u kaadi calanka shanta Soomaaliya shanta xidigeeda ku taala waxa ka turjumaysay waxa isku day wuu jiray waa la raadiyay laakiin waa lagu guul dareystay baan ku yiri marka in mar kale hadana in mar kale hadana lagu guul dareysto la raadiyo iyadoo sidii ka tamar yar waxa weeye sidii ka sii hooseysa oo iyadii aanay madaxnay konfurti Soomaaliya waxa weeye Soomaalida ay kala wada dhaqaqdo ay jigjig maanta ku qanacsantay Ethiopia gaarisa ay Kenya ku qanacsan tahay ma kula tahay in la helayo marka inaadar waxa weeye horta midnimada iyo qanacsanaanta wana aaminsanahay nidaamka hargeysa ka jiraahi inuu ka adag yahay ama ka nidaam fiican yahay kan Soomaaliya ka jira markii xaqiiq laga hadlayo anigu anoo reer Soomaaliya waan aaminsanahay because dastuurka Somaliland waxaa lagu dhisay oo lagu aasaasay geed hoosti waxa aasaasay guurtida iyo odayaasha waxa gudoomiyey ama soo qaatay aqoonyahanada u dhashay reer Soomaaliland iyo waxgaradkii iyo culimada iyo dadkii iyo madaxdhaqameed dastuurka Soomaaliya maanta u yaalana waxa aasaasay ama soo dhisay lix nin oo qurba joog ah xataa laguma dhisin Soomaaliya waa xaqiiqda kii hore ducaysano kii hore halkaan su'aalka ikad aan su'aal ku weydiiyo kii hore lixdankii ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaalidu ay ku heshiisay ee la qoray ee Soomaalidu iyadu ay qoratay ee iyadu ay lahayd meen wuu burburay waa la bilil qaystay dhismihii uu ku jirayna hadda Soomaaliya meel uu kaga yaala la garan maayo mana yaalo sax kow waxaa jira marka xataa haddii la helo oo dib loo raadsho oo la raaco nidaamku in la raaco nidaamku ma aha qasab kaaga dhigi maayo inaad adigu raacdo waa inaad adigu nidaamka qasabtaa inaad nidaamka raacdo waa inaad naftaada ku qasabto sax nidaamku waa wax dad dhigtay sax marka dadka haddaan u bislayn inuu nidaamka iyo sharcigii hadda waxaa laga doodayaa canshuurta ha la bixiyo canshuurta waddanka lagu dhisi lahaa oo magaalada bilicdeedii lagu soo celin lahaa oo ciidankii Soomaaliya oo u shaqeynaya wiilka Soomaaliga qoriga sitee gaajada dilootay ee u dhimanaya cadowga hortaagan inuu ka qabto mushaarka uu qaadan lahaa bixiya laga leeyahay oo la taagan yahay bixin maayo
صح يا مركا انك ما هبونه هيك ما هبونه السياسه هيك وين شو لقرن دعيسنا ولا هيك امك مركا واحد يقول شو لقرن دودينا واحد شو لقرن in duruufo badan iyo xaalado badan koonfurti Soomaaliya iyo dawladnimadii ba haystaan in iyada gudaheedii wax badan ay haystaan waxa soo dhawayn isla qarnadeedii si wanaagsan oo caadifada aanay ku jirin oo calool fayoobad uga hadashay waan kugu taageersanahay marka miyaanay ahayn war imika ma haboona in cid kale lagu dhigdhigayay oo dad iyagu ba soddon sano ka hor danaystay oo dawladnimo sameystay oo ka amni badan oo ka dhaqaale badan oo ka siyaasad horeeyo mar horeba de soddon sano iyagu dhisnaa inay wax xagxagna waa inu snacnaa ma haboona halkan aynu awoodeen iyo quwadeen iyo aqligeenaba gelin oo aynu dowladnimo ka dhalino dabadna cidii hadhow ina calmatay Soomaalnimo iyo walaalnimo inoogu timaada ama Hargeysa noqoto ama Jabuuti noqoto ama Jigjiga ama Gaarise iyaga inoo iman laakiin danteena aynu gelinno imika waxa inaga inaga qaldan miyaanay saas u nahay inaad su'aasha aad leedahay Soomaalida inta saliimka ah meel kasta ay ku nool yihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla haday Soomaaliland yihiin iyo haday Soomaali yihiin ba mar hore lagaga hadlay qof kasta oo aqli saliima uu ku jiraana waa mid uu ku fikiraya ama uu garanayo horta tiisa daryeela tu kala daboola oo daryeela Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay inayadu mar ay isdaryeesho ama ay nidaamiso iyadu nidaam ama lagula midoobi karo ama iyadu ku goyi karto ama ay wax ku noolaan karto horta waa inuu isagu qofku marka hore uu la yimaado qofka kaa wanaagsan baana lagu daydaa qofka kaa xun laguma daydo midda labaad anoo soo gabangabaynaya dardaaran ah mida reer Soomaaliya waxaan uga tagayaa anoo Soomaali ah oo nin Soomaali ah wallahi Soomaaliya ku dhashay been aan ku sheegayn waxaan doonayaa Soomaaliya waxaan taa u leeyahay anoo anagu intaynaan meel kale lagu hela gelin oo aan xasarad kale abuurin oo aan dad kale dhibaateyn teen dibka inagu aan isku hayno horta aan xalin aan waqti gelin teena teen anigu taasan horta Soomaaliya kula dardaarmaya idinka Soomaali laan ahaan qudhiin ma ahan macsuum inaad tihiin oo idinan qaldanayn wax badan baad ku qaldan tihiin khalad badan baadna leedihiin idinna waa inaad qaladkiina saxdaan hadda saacadar oo la joogo dushaasaan laga wada eeganayaa waa waxaan ku leeyahay haddii nidaamku iyo wanaagu uu saxan yahay aniguba xadiid ama nabowi ama aayad qur-aan Soomaaliya inaan ku noolaado ma aha Soomaaliland baan imanaya hadday wanaagsan tahay dal wanaagsan yaan ku noolaanaya ilaahay baana arlada dadka bini aadamka makansiiyey waxa weeye horta midnimada iyo wanaaga iyo soo attractive soo jiidashada dadka shacabka iyo cabashada dadka shacabka Soomaaliland waa inay tixgeliso midda labaad dadka Soomaali reer Soomaaliya u dhashay qofkii garoonka kasoo dega la xirayo ee aad mooday inuu yahay reer binu Israa'iil kasoo degay Hargeysa dadku waa dad shacab oo xaggana ku dhibaataysan halkana ku dhibaataysan aad iyo aad baad u mahadsantahay cadifada iyo qabiilka iyo fogeynta iyo isirnacaybka iyo idina ka daayo qofka Soomaaliga ee yimaada Hargeysa ama madaarka kasoo dega ee aan siyaasad iyo dhibaato iyo kala furfur bulshada ku wadin ee shacab ah waa lama waano waa weyn oo muhiima anagu taayada Soomaaliland ahaan waa qaadanay insha Allah waanu qaadanayna dadadu cid waliba wixii maxay ahayd siluuga ama ka khaldan inay saxato day qaadato way wanaagsan tahay bal taadana nimanka kalena inay qaataan insha Allah ilaahay ku duwaad iyo adnoo ku salaamayaa si macquul ah wanaagsan barnaamijkooda uga qayb qaadato ma walaal aad iyo aad baan yaabari tawanka boqol kan ina salaama sinto kala ni salaama ya dhamaan inta qadka ku jirta dhamaanti way salaama ya salaamu alaykum aad iyo aad baad maad santay salaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh ahmed muulido farta soo taago waan ku salaamay ahmed waan ku salaamay ahmed waan ku salaamaynaa أحمد موريد مين؟ أتوقع أبينا سي أحمد موريد سياندات خلنا تشعر نسوسي إن شاء الله وقت بدل ما نكون شرا واسكا قبح حيا إن شاء الله وحير كدب ماركا تدخل واحد مدنين برنامج كي قبح حيا وغف كي بغل شربا نكون ريح حيا إنو صدح لا قضب ودول تاقنا هذا وصدح لا قضب تاتابته دابا تندات كلا أي تشعر نسهلان لكن تدخل بعد مدى وانا علني يا سيدة عارقة ما غف مرمبا مالبو بحيا وان سودو وان سودو وان سودو أحمد موليد وقبصة صاحب أحمد موليد وخوصة در صاحب قبصة أديك الله قفك لان تشالس كسيني إن شاء الله يا أحمد موسو صاحب أديات بانكو سلام يا كلي الله بانكو سلام يا صاحب سودو صاحب
أحمد مريض وضع قبسين ويدا ساحب وكان قد بيارها اللي بعد نغاني ساح أنا كاسين بدأ سنك عند سوت عبد البكر والخالي مرة رأب قصاقة بتاع عبد الله وأنا مرة يعني أنا قصاقة مسك مرة بعنا نقول هين وصدح غضبهم دق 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 دب ثلاثة كلاش عن السي سألنا عن وقت وهلا عن وقت بدل ما فري سلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله عبد الله سودو ساحب حتى واحد مدعوته هذا معنا وقتي كما بيرد أنا يوم كنا إن شاء الله لا بد غدوت جدوا دي لا يدمو إن شاء الله مركور إن شاء الله إلهي نبدا آت هاي ستان هاي دين سيادي إنت أنا هاي سن إلهي هوسال لي آمين هاي ستان هاي دين سيادي كان كوبات يعني سوماليا وحي ربطا إن محيلة دوني سيادي هذا سؤال إيشي سوى سلبرك وكان جوابه هو قرال كان حسوسن. أوكي من نمط الصومالية إيرادين سامر دبا ووقدك كوبات. طلبات. ما كود ما يشتري طلبات. إيه تكوبات ومية. صدق هذا هو سكر هعني ده نكوه ذا الجواب إن شاء الله وحيد جود نوت درس. أوكي من نمط الصومالية إيرادين سامر دبا. أي. أوكي يدوم من مدي سنتاي. ماي اوكي محاي مرول بفوكس كو سارتا اما وجهاد كوباد غو دغتا ان سومااليلاند اي لميدود يدو جيبوتي جيرتو غارسي جيرتو او جيجينا جيرتو شنتين ماي سومااليلاند اوكي ميدو غو دامبيس جوابتيدو خوغا وا وكيرو دوونتايو ماي اما ها ما ديي كارو ان ميد كوواد ماركي اد ليداهي سوماليا سوماليا وهينو نكون كتا شعب تريد غارمليين marka halena siyaasiin Soomaalida waxay noqon kaan la iyo labaatan ruux shan iyo labaatan ruux maya halkaan ka dhex galo si aan kugu faahfaahiyo waan fahmay su'aashaada waxaan ku hadlaynaa siyaasadda ee wax weeye dawladda Soomaaliya ee konfur Soomaaliya ka dhisan siyaasad bay leedahay meel bay ku wajahantay Soomaa way cadahay de ma waxaan qarsanay siyaasadda ay leedahay okay siyaasadeedu mar walba waxay ku wajahan tahay inay midnimo Soomaaliyeed raadiso waa koow talabaad waan ku weydiiyay waxa kugu dhayay iyadu ma midaysan tahay iyo maxay mar walba wajahada uga dhigataa inay Soomaaliland koow ka noqoto dadka ay la midoobayso iyadoo saddex kala Soomaaliya ay jiraan iyada iyo laba kale okay allora en Soomaalida raadinaysa Soomaalida raadinaysa midnimada Soomaali iyo Soomaaliland ee qolada wiliba siyaasadda oo waa mashruuc niyo lacag lagu qaato haddii dagaara يقف ولا مركو قارس خوفك حلو باهين يعني وحيد عن خوف السجى مدي سمير وهلا يأكل أورادي مركو قارس أنا قاعد أقول ناي سدات دجال الجرو دجال كده لا ناي كوكر ناي هذا خلاص هذا نقوله تشبتي واي دول كي نبات كنول هجاي جيستي أول شيء أنا قاعد يسجى جنو مركان أنا قاعد نبات يعني خير كم مغ برهال ده هاي ولا ليالو مسجد غريب لكن أنا أقول لك مدي مركي كده ما تنا وعموسا قف كمركي ود إنه بولش جعل أي كده هاي وحلاقي يا عمر والبسيط من دالو كان على جربه إنه وسي ودهوش أو سك هرس مرك ما شيء بكع عدا هني دنا جار أولي يا قف كان بده حوالي أوكي ويا طلع ده هاي ما هذا أوكي وحوي ولا مر هذا السيدة هاي أو ده سياسة الدولة ده شعبكي شايسة أو شعبك هذا مقارنة لجوه هذا سياسة الدولة ده miyare heen in shicibka runta loo sheego oo la ilaaw war waxaan raadinaysan iyada dad aanu la midowno im kama ba taalaba oo shicibka isaga laftiisu baraarugo oo yiraahdo horta tan aynu dhisno aynu midayno oo aynu dawlad koonfur ka jirto Soomaaliya la yiraahdo heel horta miyare heen shicibka ma in la majra habaabiya oo mar Soomaaliland lagu dhajiya mar in meel kale lagu dhajiya oo la isxaqxaqto oo la isnaco miyay kula tahay adigu in koonfur Soomaaliyeed kasoo jeeda ina dhalinyarta yar yar 30 sano ugu dambeeyay dhalatay ilaa iyada maxay ahayd 91 iyo wixii ka dambeeyay dhalatay inaad baaq u dirto oo tirado halka iyo in Soomaaliland baan mideynayna
iyo inala midoobaysa waa waxaan dareen ugu jirin horta halkeenan in aynu ku mashquulo aynu maartay focuska koobad waa hada in Soomaaliya oo mid la helo dowladnimadeedii iyo goboladeedii mid iyo nabadeedii mid iyo amnigeedii mid miyaan idin la wajahnay inaad ku baaq taas idin kaga gudbanin horta niyow anaga waa wadamada dunida ugu dambeeyay oo shicibka iyo shicibka ay mashquulsan baahi iyo weerar dagaal iyo orod lagu jiraa tariiba lagu jiraa markii ugu horeysay intaana Soomaaliland ka hadlay Soomaalida ayaa xukuma Soomaalida isma kunto qola maalisa waxaa magaalada Muqdisho kaliyan waxaan ku haysanaa 120 dowladood ee ciidankooda jooga wadanka sida ay yeesha waxaan haysanaa hadda federalism wax leeyahay sida Mareykanka kale loo hagaajinayo adeer Soomaaliland intee ka hadlay Soomaaliland waa dad door iyo 20 sano xukun haya ee maamul sameeyay dowladda Soomaaliya adeer macaan hirsha wala dhinaca yaalo Puntland dhinaca yaalo Jubaland dhinaca kuwaas xalin u baan ilaahay waxaan ka tuuga insha Allah in dib isugu soo celiyo inta yar oo harsan hada Soomaaliland ka hadmaba lahayn baadheer waa tagtay ilaahay ha u barke way haystaan shacabka leeyahay markii shacabka konfereen ee liberaalnimo la raaw dhanta halkani ku jirtaa ma aha midnimo Soomaaliya iyo dadka Soomaali kale la xagxagto kuma jirtee waxay ku jirtaa inaynu halkan midayno oo dal la yaqaano oo midaysan oo nidaamkiisa iyo amnigiisa hawliis la inayn dhisanno Soomaa adeer macaane shicibku waa mashquuliyey shicibku waa mashquulsan yihiin tahay hadii la mashquuliyo hadii la mashquuliyo oo aan la baraarujin imi ka sida adigoo kalena inta hadasho oo ka kala hadlo oo hebel oo kala hadlo oo inta la mashquuliyo dabatana wacyigelinta iyo sidii wadada wanaagsan loogu toosin lahaana laga aamuso soo bulshadaasi lumi mayso adeer macaane shicibka Afrika markaan ka hadalno hadda shicibka Soomaaliland hata hadda aan ka hadalno kolay ayaga naftirkooda sida awood fiican sida ay wadamada qaar soorooyinka loo sameeyo ama kacdoon shicib loo sameeyo marxalad kacdoon lagu sameeyna ma joogno laakiin hadda waxa uu muuqday isbeddel yar oo muuqda ka Soomaaliya aanu Soomaali iyo Soomaaliland baro waanahay ilaan siyaasad ma haysta laakiin waa dhulkeena okay yani bulshadu waa isleedahay hadda meel nidaam leh marka shicibka isaga iyaga yaaba yani mashquulsan laakiin ilaahay waxaan ka tuugaynaa mid hadda nooc cusub waa dalalta leeyahay mid isku keenta bulshadan ee nidaam yar u hagaajisato tan mida raba inaan ku sheekay waa qadka waa ka fariisana dhamaan waa maatantii ani waxaan rabaa hal fariin inaan meeshaan ka diro sax bulshada ama Soomaaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Soomaali ha ahaato mujtamaca way dhasheen mujtamaca xibka wax dhibaata ma geystaan siyaasad nin ka hadlaya ma quusayso mas-uul nagama noqon karo siyaasiyiinta konfereen in la jeheeyo miyaan ahayn oo la yiraahdo war dadka Soomaalida ku dhigdhigaysan iska daayo oo halkan xoog geliyo oo siyaasadda sida Soomaaliland uga dhigateen midayntii iyo nabadayntii gobolada iyo amnigii iyo maxayda dhaqaalihi geliyo oo Soomaali kale baan ugu diray saaran waan is xaqxaqayna inta badan waad aragtaa waa midii ku tag dabcan maarta siyaasadda Soomaaliland iyo Soomaaliya marka intaynu dad kale oo Soomaaliya walaalaheen isna cilahayn warbal hadhow abaan isma calmano ama in is garab degne hayadan aynu gelinno maxay ahayd in sida lagu jeheeyo daily siyaasiga imka Soomaaliland anagu numa tala wixii aanu diidnana waanu ka kacnaa oo waxna ila war no siyaasadeedii aad nagu hagaysay tii wadanka aad ku hagaysay ma aha xaqa u bayd anaga hoggaamina siyaasiga Soomaaliland shicibka hoggaamiyo in idinku aan siyaasiyiinta hoggaamisaano aad intaas u tagtan aqalka fiyo iyo maartay xaqa Saliimka u hagtaano si nabad iyo wadan loo helo dabatana Soomaalidu cidii ay calmataan hadhow ama jigjiga noqoto ama Jabuuti noqoto ama Hargeysa noqoto amiska wada fadhiisataan oo traaniyum iyo wax isku darsana mise weyn isgarab tagnaa waa arin miyaanay taasi habooneyn imika xilligan awoodda marxalada sortu kuma jirnaa anaga marxalad maanta in shicibka oo isaga dhow war siyaasi wax aad meesha ku hayso wax war siyaasi aan baateeniba siyaasiga mujtamaca la hadlayo bulshada ma ku arki karnaabo wasiir maanta booqashadiisa waxaa laga yaabaa yani inay kugu adag tahay bal gawaari iyo wax siyaasi taada kalena intaan yar oo haddana aanan xukuumi laanay inta yar oo aan haysano bulshada oo aan haysano yani xukuumi laanay wadani aanan tabar u hayn Kenya aanan tabar u hayn hatta Soomaaliland ilaa magaalada Muqdisho ma dowlad xukuumi la waay waa dowlad bis kibar inay shaqaysato insha Allah ilaahay nabad ugu dhigo bal
باقي قدام بي ما حد شيء ذي سوالف أنا قا هالقفة كلام شارس سنين مرقى من كبح إن شاء الله إن بدنا بنفدي. أوكي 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 أول وما تنتبه معاني أنا وحن بابو جدي لا يدل يرد كومنتي بحنا برنامج كان كلي ما هن برنامج بدنا عن أركي بلشوا إنك لفدينا والله ثم الله دتك دتك أبو جعل الله وحواي سومالي دوا أم بس سومالي لهنا هذا جبوتي هذا قف كف كسومالي كهلاي وقف ولا لغة دير فهماي لبعت ذي هاي ستدري ميكرو حقا نمن يهو نين سياسي هذا الحمو رايين بلشت اسكوعينين ياليس أفلقات دينين خوفك هذا الدين هاي نصح يوم صلى الله عليه وسلم عكسوك ناري يعني مروا صحابة لجو حودا أسر أخاك ظالما أو مظلما ولا الكرقار هدي أو ميد واحد دلمية يهي يهدي أسيق للدلمية لا بدا ما أقرقار صح مركة وأن هدي للدلمية وابا قررنا يعني إنا نوهي لنوائل لكن هدي أو واحد دلمية وشيء مقدرية دولميغا كخبز حماك جوك مرك إلهي على قبقه وما سنتي عفو مرة إن شاء الله مجتمع أنا مجتمع إسجال إلهي كده قاتي آدي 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 عبد الله سلام عليكم أحمد بن كوسو قبقبيني يا أحمد موسى ساقب ساسح أروان كور راقيني يا إن شاء الله دي لهي كده قو نكاسا قدام بيان كوسو قبقبيني يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم موليد موسى عاد باكو سلامي احمد موسى صاحب عاد ياد باكو سلامي يا كل يلا باكو لي هي سو دغو صدخ دا قودو بان ديكاد لينا عا ودن كل مره ويد باد نوتيمي دي دوبستا او يا سالو بان لي سويدي رنتي سؤالها سو قرتي مش اي سؤال عطا كلا قادو هورتا سوماليا سومالان اني كا غودو مدونيسا هورتا تا دونميسو اني مايا سلام مايا هنا وحوي يا أحمد أو كوجو علي سدح لسالوت سؤال شو كوبال أنت بدنا وحنا رجعنا سوماليا من نمر هذه نسا من نمر داير هذه نسا سوماليا مدبّة يدو سما مداي سنت هاي محيس السومال لان مرول بقدرة تأين تراس وين مدو بنا سوماليا مدو بس السومال لان بس كوسرتها واي تبوتي تيجي تبروبلم كوجوين هاي ستو حوي السومال لان أم أي أمد أي قارن وقعد الله ذي نسومال لان قدو أما يكون بيرتو أي قارن وقعد الله ذي مرول بلاد ولا حضر ولا حضر ولا حضر أي لا تعنتي وحويان يدي بام ديسني عديت صراحة ما ترى ما لا وين قاعد يكون واقضو تبدي لام بورس أنا وان قاعد تبدي لام بورس أنا وان قاعد تواتني يدي كرتاسن مركي أودي يا رتو أنا وصيدا نوف مكعقل فيو أنا جاي لكن مركي ترى هذا مركي ترى هذا أحمد وحوي هادين شروع العالم جاوسان نقلنا يندم كي يدي أي نوسان نقلنا وحوي بدلان يتشوب لام بدي قطري تبدلان يتشوب لام هرت التاريخ كوف فلان ملها oo de markii hore dal way de taamay ka hore ku soo socday dhigaysid horta waxaan ku soo socday dhigaysid soo eeg Soomaaliyada lagu sheegaya meelay xukunta iska yar baa ku sax iyo baan xukumiin ma ku raana wad lahayn sax marka gacanta ku dhigto maamul goboladoodan iyo madaxweynayaashan ciidda ka badan waa laga yaabaa Soomaaliland inay tirada ama war ku ciitraafnay ama war ku diidnay oo day wada murmaan sax laakiin imika Soomaaliyada leedahay way ciitraaf ka raadinaysaa budlaan baa ka wad badan بدلاً منك تاريخ ملا لكن إذا كأود بدن كتبلاً أي كأود بدن وشلا يسمي سنتي علمه ديت ده شيء لابد يكون كده وين يكتبلاً صح بدلاً باب النيتير لا أساسية صح إذا هل أنت لويدم حاكمتي لقى ما صارين صح كتبلاً كأنتي تجيب عبد ولي دورتني إذا لا هذا أبا قدومية مامل قولات هذا قدومية مامل قولات هذا وايو ومدحوينه مدحويني فرماش هالك فريع عبد الله لودورت قدومية مامل قولات هذا ما قرأته صح معنيه هو واحد معنيه هو حبيب شيء جنارو أود لعين الجيل كران وايو باور شيري ما نشيلين أودني ولا بأود مالك تي ما قرأته هو مم مركز أحمد مركز ساقه بنا هو مم ده يسنا يدو جذي هدي واقو يدو مم ده يسنا مركز يدو سوم بدو ضاعي قاعد سوم عليك سوم عليك جاري كرتا محلك بدوي شعب كير سوماليا يدي بلشدي رأس سوماليا ده يعني يد ولد نبيدو ده هالكاي مرة استعاني مدا سنين إن لقطش هي يلا راس سوماليا سوماليا بيقول لهم يدوبينا ميا أو تعلم سين إن لقطش هي ورسيدنا ده هالكاود سنا قبلة دي ون ومحيه ده ون بدينا سكوميد ون قلنا شعب كوم مدينا جيس إلا كجيس سوماليا مدا سنا إنه هلا ما ينسى قوة شهادات سياسة دو نسوي سوماليا ما قو عيسى إيو محيه ده هالكاني تشوجي سوى قوة شهادات غرت سومالان يقع بس كم مشغول لا يو واحد سو كم مشغول يعني ويكون قصبي نين إنسان سمعي أنا ما مول قبل هذا كلا إلى عشان يعني صح كودي صح إن سوماليا مد مبا ما تيكون بدادي كرتا إني ميدام تحرير كده عن
Soomaaliya oo de shacabkeedu soo baxo madaxweynayaashan dhagaxto sax ay ka soo saaraan nimo madaxtooyada ku jira barar saab laga wada dhigo sax oo hal dawladdu midaysan la sameysto oo sidii berigii 77kii marka militariga siyaad barar qoranay hal dawal aan loo galay deannay qoranay qoray ciidanka shacabka ardayda jaamacadaha quriga qaatay sax oo ay militariga wada galaanay al shababna iska saaraan maamul goboladana iska saaraan ay dawlad midaysan dhistaan sax taa way ku badbaadi kartaa laakiin inta nin waliba qabiilkiisa ku ootay meel uu calan ka taagtay dekuma badbaadayaan oo Soomaaliya waligaa taas soo qayb saaranaysa imi waxan maalin dhaweeyd ugu dambeysay waxa arkay qaar ku dooday Muqdisho maamul goboleed aan noqoto magaalada maamul goboleed noqoto gobolka Banaadir bay ku biin sax marka marka Muqdisho madaxweyne ay yeelato madaxweynuhu waxa ku fadhiisanay masamadaasi isla aanu qadhig samaynaa marka in dadkii la jeeyo sidooda wanaagsan lagu jeeyo lana wareedi karo dadku waa la walaalayaa imi kan in kara ay maalintii dhaweeyd dadku waa la walaalayaa mid kale Soomaaliland baa la qaatay Soomaaliland tan dul geeyinaysa wallahi wallahi Soomaaliland baa ka dhuba oo Soomaaliyada la jeegso meel babaadan iyo meeshay ila kiiraayay oo shalay madaxweynuhu magacaabay ee Taabid Cabdi ciyaalka ayaa Muqdisho gilgilayo awoodu dadku muujiyeen hadda waa maayir waa maayir oo yidhi maamul goboleed baa magacaabay la yiraahdo Banaadir sax Banaadir Banaadir marka magacaabay madaxweynuhu waxa ku fariisanaya madaxweynaha federaalkii khalad oo qortay imka sax waa maydi may maamul goboleedku waa inay lix degmo haystaan ugu yaraan ama lix gobol ee khalad baa laga fahmay nin baa kula maamul goboleedka Banaadir baa sameynaya oo ma Muqdisho ama ma qorsaha oo ay madaxweynaha xaq u fariisanayaan ilaa laba madaxweyne iska ma saagto is karayaan magaalada xukumi karmaayaan marka waa in axmed uu wacyi gelin farabadan loo sameeyay ninka magaalada diisi lagu haysto ninka magaalada ku noolaa lagu haysto dad leeyahay ictiraaf Soomaaliland ka raba Soomaaliland waa ma weero ciyaalkii magaalada heesta lagu qaadi jiray hooyaa hooyaa lagu sixin jiray ayaa lagu sixiyay ayaa lagu sixiyay Soomaaliland baa wada hadal la furaysan maamul goboleedada kala magaalada way yaacin sax miyad fahantay sax laakiin Soomaaliland wuxuu xalaalo wuxuu ka haystaa ma jiro isagii baa maalin walba inay yari oo shalay magacaabay kulba magaalada ku gilgiliya sax marka Soomaaliya hadii doonay Soomaaliyadeedu rux soo laabto qabyaalada wax ka talnay hal talan siinay inta qabyaalada ka baxaan inay miidaan oo tahriir ka dhigaan sida dhalinyarada Soomaaliland ama shacabka Soomaaliland ugu midaysan yihiin midnimada qaran qabyaaladii wax waxa ku doortaan laakiin magaraasa qadiyadda Soomaaliland waa laga wada midaysan yahay haa oo qofku mucaaradi karaa waxbu diidi karaa laakiin qadiyadda qaran mucaarad uu noqon karaa xafad way wada leenahay mucaarad iyo xafad baa taas adduunka dhan baa leh adduunka dhan mucaarad iyo xafad buu leeyahay laakiin inay siyaasadoodu beddelaan midnimo qaran waxa la raadi dhistaan horta magacii Soomaaliya soo celiyaan oo shan iyo konton kan calan madaxweynihii Soomaaliya wuxuu tagay ma taqaan caabud waa markaasaa la yidhi waxaan soo dhaweynaynaa marti baa nala joogta yidhaahdeen basaga martiya madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku qudbadeeyay Soomaaliland baa nasoo weerarto waxa nagu eeganaysa ku leeyahay marti baa nala joogtay martidii nala joogtay waa tii waa madaxweynihii dalka waa madaxweynihii dalka in aan loo fahmo siyaasadaasi halka ku jaanta la fahmo oo dadka shicibkuna uu fahmo halka loo wada inaanay sax ahayn laakiin halkii loo wadi lahaa ee dani ugu jiri lahayd laga leexiyay waa laga leexiyay madaxweynahan farmaajo shacabka doortay waxa leena shacabkii doortay oo waa dhalinyarada waliba joogtay inta soo taariibii sanad badaha soo gareysaan war dawladdii la difaacda midaan tahriir ka dhiga isu soo baxa hal mar balama media imika waxa la haystaa de tiknoolajiyad casri ah ka Muqdisho jooga iyo ka Garoowe jooga daqiiqada meel ku wada hadli karaa hal daqiiqada meel ku wada kulmi karaa waraha iska saaro 72 sano la dulmi yahay 72 sano Soomaaliland oo ku dulman tahay imiga tusaalahan billaar imiga maamul goboleedada Soomaaliya inay dhisan tahay dulmo jirto tan waxa lagu jiray meel dhow ka tahay billaar imiga tusaalahan shacabkeeda cashuur bay ka qaadataa dhaqaalaha cashuurta ka qaadateeda cunta sax beesha caalamka lacagta amaahday Soomaaliya siiso boqolkiiba konton bay billaar soo qaadataa wala qaybsataa ma garatay taydana lihi taadana kula lihi bay wadaan taydana gaar oo dhaqaale kabis ma wadaan Soomaaliya iyo militarigi dhaqaale kabis ma siinayaan Soomaaliya sax oo wixii iyaga soo galay iyaga cunaa sax tii Soomaaliya soo galaysan waa la cunaa waa taydana lihi taadana kula lihi taadana kula lihi sax kaamil xuriyayaasha maamul goboleedadan Soomaaliya ka dilaacay maalmo mid la magacaabayo dareen uguma jirtay in madaxweynaha Soomaaliya awood iyo shabaq ra'iisul wasaaraha ay doonaan lacag soo siinayaan oo ay ninka tuuradan madaxweynaha ka dhigaynaa sax marka dadku ha ku baraarugaan hadda ka socdaa ha ku baraarugaan oo dadku waxa la talin lahaa war siyaasiyiinta ka baxa haddii maanta awood ninka farmaajo Liibiya ka soo guraya masaakiinta iyo Hindiya ayaa idin ku dhow dawlad 72 sano baa wan jiray anigu
dowladta ka sanow duur isan arkay shacab wax taraysa qof bilaadana koob shaha u shubto dowladu guur isan arkay Soomaaliya koonfurt Soomaaliya ka sheekeynaya koonfurt Soomaaliya guur isan arkay waxa dowladda sax Soomaaliland tii dadan soo laabto Soomaaliland waxa ku qabtay midnimadeeda iyo qaranimadeeda inay ilaashato intay de tari dhismayso markay dhisantay awood yeelatay qof ay la hadal la deem ka cidin la hadal laba garmay nadi dowladu way la hadal la farmaajo martii uu yahay sa waxa la hadal Ahmed Madobe ee la hadal la garmay horta iyagu inta hagaagayaan xoyay wada hadal la horta soo istaagay adigu meel isku hubsa inay raadaan ba wanaagsan mid kale ku sheegaya taariikhiyan waan madaxweynahan ciqaaf iyo xutar ku bixiyay madaxweynaha 70 qof doorteen maba awood umalay go'aan buu gaari karo baarlamaan 200 qof ka dhig 500 baarlamaanka uu codayay ma 500 baarlamaana shacabka dadka matali kara may madaxweynaha la doortay ayaa wax taraafi kara wax dastuurka dhan ee Soomaaliya waxa la raa ku meel gaad soo moogi dastuurka wala tuuray wala 10 jeer baa tii hore la tuuray kan waa ku meel gaad waa la qabay qoraal ku meel gaad kan iyo qoraal gudis daad la gudbi ko waxa raad in qofki duuto gasho ku xukubaan waxa raa way qofka uu coday inuu mu dooran waa la qabay qoraal isagoo dhan waa la ku meel gaad dooran la bedeli karo dastuur aanay Soomaaliya dooran shacabkeedu la leeyahay inuu ku ictiraaf karo marka waxa yaab badan ba Soomaaliya ka qaldan intii istaaga sayidii ba il qura ku socotay ina laba hadlin ba fiican ba hadda wada hadalada ay sheegayaan iyo meereysiga ayaa waa nagala taga ma garad aad iyo aad baan ku dhawaal ma sadex xariib ka saaxiibin badan ku jiraan maalin ay waqti gaar ah inaan ku jiraa wallahi aad iyo aad baan ku salaamay insha Allah dib barnaamijka kalena wad igala qayb qaadan doota wa insha Allah waan deeska war hayn doona saaxiib aad iyo aadna ku salaamay axmed ay saaxiib kale yalla ay bisraa nimba hanga bana walaal in yar baan ku siinaa waan ku deyn badan baan ku jiraa wallahi dad badan ajaan isbaasi kuma soo qaban karo kamarad kuma la libaaxo halkan aan magacaaga dhigtay liba xan gaban lama soo qabanay nabiilow liba xan gaban bal markaas aan kugu eegaya kuma soo qaban karo wallahi blog buu leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa barnaamijka kala fara badan weynu qabanaynaa haddii wax weeye kama daalayna insha Allah barnaamijka kala duwan oo kalena weynu qabanaynaa dadkana weynu baraarujinaynaa wixii u dana koonfurta Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliya waxa u dana waxa weeye war meesha focuska la idin saaray ee tooshka la idin ku qabtay maaha meeshii danaydu ku jirtay waxay danaydu ku jirtaa dawladnimo midnimo walaalnimo dib u heshiisiin dad mida maamul goboleed la'aan dawlad mid oo shaqeynaysa taasaa cidna miiska la hortagi karta oran karta war walaal wax ma wada yeelanaa mise weyn isu garab degnaa marka waxa weeye taasaa idin ku fiican insha Allah yaan meel aan maxay ahayday aan focusku idin saar aan sax ahayn focuska la idin saar insha Allah diba han gaban de waan ku eegaynaa dar ma soo qaban karo wallahi waad iga raali noqonaysaa insha Allah barnaamijka kala soo qabanaya liba han gaban iyo ragaan qaban soo qaban karo way waan isku eegay liba wallahi saaxiib ma soo qaban karo kamarad iyo malaha marka aad iyo aad baan mahadsantiin dhamaantii waan salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi